maxamuud aad baan kuu soo dhaweynayaa. si fiican anna sidoo kale maxamed aad baan umahadsantahay, aad baan kuu soo dhaweynaya insha allah. aniga iyo bahda True Cable Sport dabcan ood ka war hayso shaqada fiican ay u hayaan dhalinyaradii iyo bulshadii. aad baan kuu soo dhaweynaya barnaamijka dhaxalreeb waa barnaamij aan ku soo marti qaadno haleeyadii kubadda cagta soo maray gobolada dalka oo dhan. maanta adigaa marti noogu ah anigii True Cable Sport ba ma labadan ku soo dhaweynaa maxamuud. waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qiimaha lahaa aadna siisay. aad iyo aad baad umahadsantihiin idinkiyo bahda dhaxalreeb. isboortigu aad buu ugu baahan yahay runtii in howlaha laga shaqeeyo lana qabto, diyaarna waanu nahay. aadna waan idinku mahad celinayaa xiriirka aad la soo samayseen iyo waqtiga iyo juhdiga aad geliseen. aadna waa ugu mahadsantihiin insha allah. maxamuud inagoo barnaamijka hore ugu socon doona mar labaad mar saddexaad kaaga mahad celinayna waqtigaaga qiimaha leh adigoo ah busy man, howlo badan hayo, family shaqo isku haya. waxaynu hore ugu socon doonaa barnaamijkeenii dhaxalreeb adoo inugu bilaabaya magacaaga, dhalashadaada iyo taariikhdaada waxbarasho. magacaygu waxa weeyaan maxamuud xuseen ibraahim oo ku magac dheer maxamuud darbad, kuna dhashay magaalada Jigjiga, kuna soo koray magaalada Boorama. waqtigeygii iyo noloshaydii waxaygii dhan ku qaatay. waxa weeyaan waxbarashadeedii heer markaan Jigjiga ka soo qaxnay horta Hargeysan ayaa nimid oo waxoogaa joogay xaafadda Gacan Libaax. dugsiga hoose iyo malcaamadaba xaafadda Gacan Libaax baan ka bilaabay. markii dambe Boorama u soo wareegay. halkaasaan dugsigeygii hoose ka galay. dugsigaas oo ahaa dugsiga Labantariga. dugsigeygii sarena waxaan ku qaatay Sheekh Cali. markii dambena halkaas dugsi sare baan kaga baxay Sheekh Cali. jaamacadda Camuud baan markii dambe galay, kadibna waxbarasho iyo kadibna business iyo family baan noqday. oo hawshaasaan saa markaa nololeedkii saas oo insha allah. maxamed waqti xaadirkan aan wareysiga aan qabanno barnaamijka dhaxalreeb dunida halkaad kaga nooshay? waxaan kaga noolahay cadliga UK, magaalada gaar ahaan magaalada London baad ku nooshay. maxamed naanaystaadu ma darbad ba mise waa darbo? waa darbad marka laygu yeedhana darbo wey. waa darbad, maxamuud darbad wey. darbad markaa maxay kugu baxday? ma kubad la kululayd mise? waxay igu baxday waxoogaa laagayga aad u kululaabaan u malaynayaa taasay igu baxday. adigu waa magac ku tacalluqo kubadda cagta? kubadda cagta aad iyo aad ha magaca ku tacalluqa kubadda cagta wey maxamuud darbad. maxamed waxaad noo soo koobtaa iyadana inagoo barnaamijka uu dheer yahay oo qaybaha dambe ku faahfaahin doono heerarkaagii kubadda cagta ee bilowgii, inagoo aan aad usii tegaynin heerarkii carruurnimadii, laakiin ilaa bidii meelahaas iyo waqtiyadii aad soo kala qaadatay, bidii iyo kooxaada soo qaadatay, iyo ciyaartooydii markii dambe saameynta ku lahaa gobolka Awdal haddii jiraan ciyaartooy aad waqtiga bida soo wada qaadateen. runtii noloshayda ugu badanba waxaan sidaan kolley ogahay noloshayda gebigeedaba waxaan kusoo qaatay badanaa qaybta isboortiga. halkan waxaan ka salaamaya kolka hore anoo ilaaway wax alla wixii magacayga iyo muuqaygaba garanaya. aad baan u salaamaya meel walba dunida ka joogaan bahda isboortiga. aad ugu horeyso adiga oo Maxameda iyo wax alla wixii aan soo wada ciyaarnay meel walba joogaan, hadday dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba joogaan. aad baan u salaamaya. gaar ahaan waxaan aad ugu sii salaamaya in alla intii dalkii hooyo joogtay ee weli isboortigii howlaha halkaa kasii wada. aad baan u salaamaya. haddaan taariikh nololeedkaygii isboortiga aan ka warramo, heerkii serbida waxaan la soo qaatay koox xaafadaha sare ee Xalane oo rag badan oo aan wada ciyaari jirnay ay jiraan. alla naxariistay, rag badan ay dhinteen, alla naxariisto, rag badanna ay nool yihiin. waxaa ka mid ah
ayaan la dhaga fiiq faysal cabdiraxmaan alla naxariistay faysal cabdiraxmaan in aad saaxiibo ahayn faysal cabdiraxmaan dheere oo aad bas friend aan u ahayn magaalada Boorama markaan nimid Serbia aan wada ahayn waxaan kasii xasuustaa runtii in halkaan yaradu taagaan jecelahay ciyaar final anagoo ciyaarayna oo garoonka stationka jeexjeexayna garoonka marka xaggii berigii hore maalinta galinka dambe finalka la qabanay galinka hore la tagi jiro la siira jeexjeexiyo nuurad iyo waxba la sii marmarin jiray aad iyo aad ciyaar final anagoo sawsi jeexjeexayna baa faysal cabdiraxmaan dheere isku koox baan ahayn ninkan markaan magaalada imid aad aan saaxiibo u ahayn buu ahaa alla naxariisto maanta uu dhintay xaqii waxa weeyaan wuu inaga hooseeya ciyaarta garoonka jeexjeexaynay finalka galinkii dambe uu ku jiray inaan wada ciyaarna iyo qorshuhu noogu jirtay laakiin mootul qafla dilay uu dhintay insha Allah ciyaarta waa u baajinay isaga dartii maalintii ka dambeysaan ciyaarnay koobkaana waan qaadnay insha Allah faysal aad iyo aad baan heerkii biida marka Maxamedow ya waqtigii heerkii biida ha faysal cabdiraxmaan dheere marka ma waxay weerareen hodan cabdiraxmaan dheere walaalihiin aad baan u salaamayaa hodan iyo cismaan oo Mareykan jooga iyo hooyo Aamina Cabdillaahi abo cabdiraxmaan dheere waxa weyn iyo aad iyo aad baan uga taxsiinaya insha Allah inaan aad saaxiibo ahayn maxamed wadan ayay istaagnay markii garoonkii aad nuuradayseen garoonkii diyaariseen ciyaartii la tagi lahaa ayuu mownaha istaagay markaa mootul qaflan iyo wadnaha istaagay uu geeriyooday faysal mootul qafla ku soo booday markaa isla galabtaas oo dhintay alla naxariisto ciyaartiina waan u baajinay maalintii ka dambeysay ayaa la ciyaaray in aad igu weyn oo mar walba aan xasuusto faysal cabdiraxmaan dheere alla naxariisto aad saaxiibaan insha Allah samiriina Allah insha Allah kusii soco biidii halkaas markii dambe haddana waxaa jiray koox kale oo aan u saftay oo la yidhaahdo kooxda markaa bii bay ahayn koox yaroo la yidhaa waxaa Napoli baan u saftay oo Serbia ahayd oo xogaa la soo ciyaaray markii dambe haddana heer Serie A baan soo gudbay kooxda Serie A oo kolka hore ku horeeyay oo la ciyaaray intaanan Somali Airline koox la yiraahdo Bahiya isku team ahayn qolada eeda waan u iman doonaa Maxamedow marka heerarka biida aad joogtay waqtiyada kala duwan soo ciyaartay waxaa jiray kooxo waaweyn oo heer Serie A waqtiga ahaa iyo ciyaartoy badan oo Serie A kolley ciyaartoyga markuu Serie B yahay garoomada B ku jiro wuxuu aad u daawadaa ciyaaraha heerka koowaad iyo eedii role modelkaagu yuu ahaa adiga waqtigaas aad u jecled ciyaartoydii waqtigaa ciyaaraysay ama aad jecled maalin inaad ka garab ciyaarto ama maalin uun ma garanaysaa aad fursad u heshada inaad noqoto ka hor tagto bariga waxaa jiray kooxo oo dawladda hoose iyo Almadina iyo koox Axmed Gurey iyo koox Xalane u ciyaaraysay markaa rag waaweyn oo ina bareed iyo diyo nin la yiraahdo lambar 9 oo diyo 9ka gobolka ahaa iyo Cabdullaahi bareed waxaa jiray oo kale nin la oran jiray ay walaalahayn Ibrahim Xaddi oo halkan imika nala jooga Ibrahim Xaddi markaa oo ciyaari jiray dawladda hoose rag saasoo badan baa jiray marka aad waxaan xiiseyn jiray runtii Cabdullaahi bareed iyo diyo nin la oran jiray isagana oo xulka gobolka awdal u saftay 80yadii u saftay oo Serie A ahaa raggaas role model oo yaha kulli waan aad u jeclaa inaan kadib adiga xadino waxa ninka Xasan Basri magaciisa kulku horeeyay Xasan Basri in loo aad kadib adiga nasiib u yeeshay marka garoomadii inaad ka soo guubto nasiib u yeerato inaad ciyaartoydii heerka koowaad noqoto kooxdii kugu horeysay markaas Serie A-dii ku soo biirtay kooxda bay ahayd iyo hadii ciyaartoy biidi kala timi jireen oo kula soo biiray kooxda waxa jiray koox
seereed kooxdii ugu horeysay Somali Airline baan magacooda ku ciyaari jirnay ninba noo ahaa kulley diyaaradda Somali Airline baan ugu ciyaaraynay waxaan ka wada isku tiim ahayn Bahay Faisal Suuga Caliqaan Jogo Elvis nin hadda dhakhtarka Boorama jooga oo Elvis leeyahay rag badan oo saasa Somali Airline iyo Jowhar iyo Jogo iyo rag badan oo saasaan ka wada ciyaari jirnay markii dambana waxaan u soo wada wareegnay Bahay kooxda koob markaan halkaa ku qaadnay kooxan Somali Airline taan qaadnay waxaan u soo wareegay aniga iyo Bahay waxaan u soo wareegnay kooxda Taani baan markii dambe ku soo wareegnay oo hadana isku tiim noqonay Bahay oo aad u jeclaa inaan meel ka wada ciyaarno Bahay iyo Awliyo oo isaguna markii dambe nooga yimid Djibouti ka yimid oo Boorama u soo wareegay baan meel ka wada ciyaarinay insha Allah markii ugu horeyseen seereeda ku soo biray kooxda Somali Airline baan ku soo yaanaha okay maxamedow kooxda Taani Tigers waa koox guud ahaan ba laga yaqaano dalkeena aad looga yaqaano gobol walba si fiican looga xasuusto Taani Tigers koox dabcan ciyaartoygii ugu muhiimsanaa ee ugu qiimaha badnaa gobolka awdal u soo ciyaarana way ahayd kooxdaas bal xoogaa tartanada kala qayb gashay koobka kula guuleysatay waxyaabahaas bal inoo soo koob iyo ciyaartoygii sida Bahay oo kale iyo guulahooda gaadheen kooxda Taani Tigers runtii waxaan ahaa tiimamkii waxaan shakhsiyaadkii ugu waqtiga dheeraa u ciyaara intaasoo generation baa isku kay bedelay waa la bilaabay bilowgii waxoogaa intaan Somali Airline markaan soo ciyaareen u imid wax yarba igu horeysay laakiin dadkii la bilaabay baan ahaa ee la dhameystay xataa waxaan ka wada koobo badan ma ka qayb galnay oo gobolka ah waxa kamid ahaa ilaa 92 ilaa 93 koobabka lagu qabto magaalada runtii kooxda ugu cadcad bay ahayd iyada iyo koox Bontavia la yiraahdo koox Bontavia iyo marka kooxdaasaan mar walba isku hor iman jirnay koobab badan baan la soo qaatay runtii ciyaaro badanna waan la soo ciyaaray ciyaartooyada aan wada ciyaaraynayna waxaa kamid ah ciyaartooyo badan oo kulleyda hadda waqti badan baa ka soo wareegay oo in qaar aan iska ilaawaa dhici kartaba laakiin ragaan ka sii xasuusto waxaa kamid ah goalkeeperkii oo Qaasim Maxamed Geelle Cabdiluk Dheere waxa iyo Shooli Maxamed Sheekh Ibrahim Xadi Mukhtaar Jago nin dhaxdan ka wada ciyaari jirnay oo kulna abti ah kulna saaxiib ahayn oo hadda Ethiopia jooga Mukhtaar Jago Cabdillah Awliyo Bahay Abdullah Breed ya adoo ragaas rag badan bay ahaayeen waqtigaas ahaa aad iyo aad waxa badan baan la soo hoysay waxa jirtay waqtiyadaas kadib inay koox dhalinyaro ahayd oo iyaguna yaryar garoomada soo galeen eeda ku soo birin oo kooxda Xanaano iyo kooxda Xanaano bal markii garoomada soo galeen Roosha maraan wareysanayay xoogaa inuu ay garoomada ku soo kubaareeyeen oo waxa way ciriir badan in geliyeen inkastoo tartankii ugu horeeyay markaas ugu timaadeen uu xusay in aad way aragnimo ahaan koobka ugu horeeyay aad ka qaadeen oo xaq isagoo sheegay in way aragnimadii la hore aad u baadheen daqiiqadii ugu dambeysay bal kooxaas markii garoomada soo gashay iyo culayskii soo saartay kooxihii waaweynaa iyadana bal waxa ka xusuusta runtii kooxda Xanaano koox markii dambe ku soo biirtay oo aad u fiican oo Serbida ka soo baxday oo timid bay ahayd laakiin waqtiyo badan waqtigaas waxa marka iyada timid 97kii bay laakiin 90 markaan hadda aan ka hadlayo kolkaas waxaan ciyaaraynay 92 iyo 93 yahayd kolka kooxda Taani ciyaaraha magaaladana meel walba aan ka tagi jirnay kulley marka aan Hargeysa iyo Gabiley iyo Burco iyo aan tagaynay kooxda Xanaano koox aad u fiican oo aan finalkii markaan halkaa ka soo adaan wax ka soo qaato 97kii aan iskugu nimid bay ahayd oo koobka kulley ka qaadnay
97 iyaga semifinal baan kusoo semifinal kooxda xanaano semifinal baan kusoo reebnay 97 waxaan ka qaadnay ahayd cabdislimo waan ka qaadnay iyaga finalkaas ku wada keego iyaga koobka suulo baan iskugu nimid finalka oo aan ciyaarta wareegnimo kaga qaadnay ahayd waxa weeyaan daqiiqadii u dambeeyay baan ka dhalinay runtii marka taasay ahayd laakiin 97kii semifinal baan iyaga isku soo marnay semifinal baan iyagoo aad u fiican runtii ciyaar aad u adag finalkiina waxaan cabdislimo baan yaan ka qaadnay koobka ciyaartaasoo cabdislimo 97 koobkaasoo koob aad 3 cisho la isku noqday buu ahaa ciyaartii hore la ismari waayey ciyaartii dambe la isku noqday maalin labaadii maalin saddexaadii belanti baan ku kala qaadnay cabdislimo maxaa ciyaaraha hore cabdi maxamudow markaad ismari weydeen maxaa belanti loo dhigi waayey mise waqtigaa madoobaaday waxaa loo dhigi waayey ciyaarta aad u xiiso badnayd waqti dheerna waa la isgaadhay dhulkuna wuu madoobaaday marka waxaa la yidhi dadkaa xiiseeyey in ciyaarta iyo annaka labadeeda tiim waxaan nidhi belanti waxba yaan lagu kala qaadin ciyaar caadi ah lagu kala qaado haa kala si fiican nima qiimo la ahaydeen haye xalay dhulka la dhigo midna dhulka la dhigo aad iyo aad midna dhaawac ayaan lagu kala tegin rigooraya la isku soo gabanin meesha ka dhacda dhimasho ya rigooraya la isku soo gabanin haa rigooraya la isku soo noqon laakiin kulkii laga maarmi waayey labada kooxood runtii waxay laba kooxood aad u adag ragga aad baan waxaan ka xasuustaa ragga Bontavia rag badan oo aad u adkaayo ninkii difaaca shanta gobolka ahaa oo nin la oranayay alon naxariista uu dhintay hadda Umar Saqadi Cabdisamed Saqadi walaalkii صح Umar Saqadi Rufato Maxamed Jaamac Oday Umar Cali Gaariile Hayr Absalaan Dhagjar rag badan oo aad iyo adag aad u fiican Cabdishakuur oo goalkeeper-ka ahaa Shabeelka rag aad u fiican oo ciyaar maalintii koowaad maalintii labaad maalintii saddexaad baan ku kala baxnay belanti aan ku kala baxnay belantiski ya ma xasuusta cidii iyaga ka lumsay cidii ku guuleysay belantiga idinka ku guuleystay laakiin yaa rigooraha ya ka lumiyay iyaga ma xasuusto qofkii ka lumiyay ma xasuusto laakiin idinka ku soo qaaday ya anaga ku qaadnay belantiga anaga ku qaadnay أحمد قاعن كان يقولون تاني تايجرز بوها أحمد قاعن هليجي مركي دمبي رجو تيمونكي رجي وويناي أولي رجي عن بهي وذعيار إن مركي إيو محي الدين إيو إبراهيم حدي رجي عن وذعيار النهر مركي يقصوا روفين كل يانو مقالة كوهر رجي عن مركي دمبي كوهر تاني تايجرز قيب وين كقاطع أدوسو حجي buu ka mid ahaa Axmed Gacan weeraradii magaalada ugu khatarsanaa buuna ka mid ahaa Axmed Gacan aad weeraradii magaalada ugu khatarsanaa isagiyo in kale Muxiidiin la yiraahdo oo Itoobiya jooga Muxiidiin Xasan Dhamac Itoobiya waxaan oran karaaba raggii hore taani markii hore garbahayga taagnaa aan wada ciyaaraynay waxa igala adkaaba raggii dambe isoo xoojiyay gurmad fiican magaalada ka helay rag badan oo yaa هو لبدا كوخودا u dhaxaysa markaas sideen dhigto wax leedahay kuwan dambe ayaa ka halis badnaa aad iyo rag maanta hadii la qiimeeyo dhulkan iyo waxaan hadii iman lahaayeen qayb way ka qaadan lahaa bay yahay runtii Axmed Gacmo oo khayr Maxamed adiga no waxaan maleynayaa runtii marka sport dadkii hore waaweynaa marka la eego mooyaane boormo wixii ka ciyaarayay odaygii waxaan u maleynayaa dadku waxay ku kaftamaa waxay yidhahdaan odaygii Samaroon ba iga weyn wixii ciyaarayaan maleynayaa dadka kale oo dhan way soo gaadheen ya maxamed satal moodan iyo dhan aad yarba lagu wada saamka lagu arkay ya saamka lagu arkayo nin saas soo weyn lagu moodabe bayniyo waa ilaahay waa ma sha Allah alxamdulillah horta ilaahay mahad ka gaadho waa waqti badan waa badan way ibray
axmed gacane maxamed gacan keebaa weynayay labadooda maxamed gacan baa ka weyn maxamed gacan ka bartaan wada joogno maxamed gacan baa ka weyn maxamed gacan baa ka weyn aad axmed iyo baayar axmed baayar axmed baayar maxamudow kooxda Tana Tigers safaradii ay ugu baxday gobolada kale goboleedu baxdeen maxaad ka xasuustay iyadana waxaan ka xasuustaa 93 kulli safaro aad u badan baan u baxnay 93 anakoo safar u baxnay Hargeysa markii aan koob la dhigay aan qaadnay baan baxnay marka mar walba waxa bixi jirtay kooxda horyaalka u ah magaalada Boorama baa safarkii waxa baxaysay si ay kooxda kale ka soo horjeedana ama mid iyo laba uga kaxaysato oo kale marka safar waxaan xasuustaa aan kooxda Tana ku baxnay oo Hargeysa tagnay annagoo kharashkeegana annaga jeebkeega ka bixinayno laba cisho ugu talagalnay laba geem inaan ciyaarno gaari xajeedana sii karaysanay markaan ciyaarno galabtii markaan tagno kale waxa la sameyn jiray maanta marka la ciyaaro haddana caawa la nasto berri baa la ciyaaray berri marka saa loo dhameeyna waa la soo baxay marka ciyaartaas waxaan ka xasuustaa 93gii waliba saddex ninna waan ka haysanay oo ka mid ahaayeen Guuleed Barre oo marka kooxda Buntafiya Guuleed Barre Cabdisilmo oo Cabdisilmo buu ahaa Buntafiya markii dambe waxa isku bedeshay Cabdisilmo baa bedeshay oo dhowr qof ka soo qaabqaateen Cabdisilmo buu Guuleed Barre qoladii anagu markaan Seere A ahaa qoladii dambe Seere B ka timid eeda igu timid buu Guuleed ma Guuleed xaysanyo Guuleed iyo waxaana raacay maxamed nirig iyo Cabdalle wariye Cabdalle Ali Yusuf oo goalkeeper aanu ka haysanay ciyaarta waxaan la ciyaarnay onkod may hal ciyaar baan la ciyaarnay onkodo iyaduna kolka ahayd kooxda ugu fiican baan la ciyaarnay hal ciyaartii hore markaan ciyaarnay baa ciyaarta hore waan ka badinay ciyaartii labaad baan ugu talagalnay inaan ciyaarno ciyaartii labaad maalin arbacaan ciyaarnay khamiistii gelin dambe naloo soo sheegay waxa la yidhi kooxdii kale la ciyaaraysay weli diyaar maaha jimcaha la ciyaaraya kulley marka kharashkayguna uu nagu yaraa runtii annaguna maannaan sii joogi karin waxaan nidhi maadaama saa tahay waqti kale inaan soo noqono way ma sii joogi karno waan iska baxaynaa rag nala socday oo ay ka mid ahaayeen Cabdidhulgub iyo Qaasin Suleex iyo Cabdiwahaab Yuusuf iyo rag badan oo saasoo nala socday baa markii dambe waxay maqleen Cabdiraxmaan aw Cali baa beriga ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan aw Cali marka Cabdiraxmaan aw Cali baa lagu yiri dhalinyartii kharash la'aan bay u noqonayaan oo way tagayaan maanta shalay way ciyaareen maantana way noqonayaan marka beriga dadka maamulka wasiirada ama madaxweyne ku-xigeenka iyo isboortiga aad baa loo xiiseyn jiray madaxweyne Muuse Biixina markaa wuxuu ahaa baan malaynaya wasiirka arrimaha gudaha baan u malaynayaa Soomaaliya marka iyagaaba si ay ciyaarta u sii dardar geliyaan u dhiirigeliyaan Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ma baxaysiin waad joogaysiin ilaa intay Hargeysa ciyaarayso leedahay ma ciyaarayno waad la ciyaaraysiin kharashii wixii oo dhan anaa bixinaya waana joogaysiin buu yidhi Muusena wuxuu yidhi ciyaarta dambe la ciyaarayo shalad waxay ku sharatameen 35,000 iyo 35,000 oo Somaliland iyo 35,000 oo Somaliland Muuse Cabdiraxmaan ya Muuse Cabdiraxmaan sharatamay Muuse Cabdiraxmaan baa ku sharatamay ciyaarta dambe صح ciyaartii dambe xul baa la soo sameeyay xulkii baa waxa la yiri kooxdan waa koox saasa waa in koox kale la ciyaarayso male waa in xul la soo sameeyo xul baa la soo sameeyay runtii waa wada ciyaarnay ciyaartii hal ever baan ku badinay waxaan xasuustaa waxa ka dhaliyay Cabdullaahi Bariid baa ka dhaliyay gool aad u qurux badan ka dhaliyay annagoo rabna inaan soo baxno ciyaartii markay si ku dhamaatay waxaan naloo keenay 70,000 oo Somaliland oo bariga 7,000 oo dollar iyo una dhigaysa iyo wax Cabdiraxmaan wuxuu yiri ilaa inta hotelkii iyo jiifkii iyo wixii oo dhanna waad joogaysiin waana ciyaaraysiin ilaa intaad intay noqoto waa noqotay waad ciyaaraysiin
adoo aroornimadii laba bas baaba nala soo hordhigay albeerkadii aan gargaar baan kolkaa yaan deganayn yaa nala soo hordhigay oo la yidhi waad baxaysiinoo maayirkii waxaa lala hadlay barasaabkii berbere iyo maayirkii baa lala hadlay berberaad ciyaar kusoo ciyaaraysiin labada bas baanad raacaysiin ma noqonaysiin ilaa berbera iyaad u baxaysiin marka berberaan u baxnay berberaan nimid inaan ku leeyahay aad si waqtigaa inaad horta maxamedow waa reer berberaad tahay soo maha maasha allah berberaan ciyaartaan nimid barasaabkii iyo maayirkii baa nagaga hor yimid dhexda nagaga hor yimid runtii dhexda markaan sii soconay bas baaba tayr baa waxoogaa naga yar banjaray gawaari kalaa naloo keenay halkii yaan berbere tegnay hotel yaxye iyo hotel badda cagaha geli baan ku degnay si fiican oo aad iyo aad u qiimo badan baa nalagu soo dhaweeyey magaalada berbere runtii ciyaartii baan maalnimadii dambe ciyaarnay ciyaar aad u adag baa ka dhacday halkaa oo aad u fiican oo goolal badan layska dhaliyey ciyaartaa rag hadda maamulka iyo ku jira aban ka arkaa kulley berbere oo ciyaartaas maxamedow saddex ku dhamaataan filayaa 3 iyo waxay ku dhamaatay 5 iyo 3 ciyaarta hore waa sanadkii ahayd 93 okay haye beriga ma daawanayne haye marka ciyaartii hore markaan ciyaarnay marka goolasha guuleed barre iyo dhaliyay maxamed nirig iyo axmed gacan marka waxaan samaynay ciyaar dambaan haddana ciyaarnay ciyaartii dambe waa tayi dambana waan ciyaarnay markii dambe waxaan ilaa berber ilaa burcad u sii soconaysiin baa nalagu yidhi xataa ramadaan baa soo dhaweyd kulley qaasim maxamed geelle ciyaartii hore ee hargeysa ku dhaawacmay cabdalle cali yuusuf baa hayey goolkiibarka ciyaarta dambe berbere labada ciyaareeda dambe qaasim waxoogaa misigtu ka dhaawacmay ahayd qof kalena adhano lug buu ka dhaawacmay foni waxaa shaqayn jiray berigaa foniyogaa shaqayn jiray oo meel kaloo layska maqli jiray may jirin ramadaan baana soo dhawaa runtii saan xasuusto fonihii dacar maxamed geelle baa lanaga soo hadloo layidhi ilaa ilaa ciyaartaygu dib ha u soo noqdaan ramadaan baa soo dhow waqti dambena wey halkii baan dib ka soo noqonnay hargeysaan soo marnay labadii meelaha kowdii oo kale kowdii barkii ciyaartaygu way sii dhaafeen ilaa gabiley baa la rabay in lagu sii ciyaaro aniga guuleed barraa ka harnay guuleed barre oo markaa aan rabay inaan waxoogaa dukaan yaro halkaa iga furna inaan hargeysi iyo waxaa alaab iyo waxaa kasii samaysto ciyaartaygii reer hargeysaan is aragnay oo rabay inaan ciyaar kale wixii la ciyaarno aniga guuleed markayna arkeen ciyaartayga halkay degeen iyo waxaasay nagu yidhahdeen waxaan doornay way dhaafeenoo way tegeen ilaa waxay ku ciyaarayeen galabta gabiley bay kusii ciyaarayaan runtii inaan been bay moodayeen inaan ka tarin waxay yidhahdeen maya ilaa noo sheega niyo way joogaan magaalada noo sheega walle waxaan niyo ma joogaan labadeedoo keliya ka hadhnay annaguna waxaan baxaynaa aroorta maxamedow ciyaartada hargeysa waqtigaadii kula ciyaaray ayaa ka mid ahaad ka xasuutaa waxaa ka mid ahaa cismaan laba qori iyo rag badan jibriil sambalosh ma ku jiray kuwa idila ciyaaray sambaloshiya haa jibriil berbere wax ma ka xasuuta kuwa idila ciyaarayay magacyadooda waxa weeye siciid xamariya waan filay kulley waqtiga raggaas waqtigaa ciyaaray siciid xamariya raayid iyo carabkii ninkii balaayada carabka iyo raayid iyo carabkii iyo raggaasaan hayan raggaan la ciyaarin aad iyo aad maxamedow mar dambe oo 1996 baan ogaa bowerma inaad la socotay ma garanay iyo koox kale inay ahaayeen 1996 mar ay bowerma tii waan xasuustaa anigu xasuustaa bahay iyo waxaan ka xasuustaa awliyo iyo qaasi waan xasuustaa raggaasaan xasuustaa waqtigaa oo waan daawanay waqtigaa oo qaasim gool ku hayay waan xasuustaa awliyo isagoo taarabuunka fadhiya oo si kaayag fadhiyo oo iska qaylaya ayaa ciyaartii 3 bay noqotay iyo 1 oo berbere leedahay awliyo waan xasuustaa anagu maan ciyaarin waan yeerayn waan ag fadhiyey mooyasaxu gacanta ku haystay wuu luqluqday biyo waaf ku shubtay bartan ku tufay qaadkii wixii
idhi buudo waanu yaaqan odaygan yar ee madow xaguu socdaa garoonku galay dharkiisa wixii soo xidhay 15 daqiiqo markuu ku jiro atmosphere-kii garoonka dhan wuu isbedelay jawigii wuu isbedelay khadka dhexe la wareegay dee iyadoo waxay ka harsantii labadii goole kale uu keenay 3-3 ku dhamaatay waxaan ciyaartan aad xasuustaa moogtay markaas anagu aad baan u yaabnay oo maalintan awliye baranay dee ninkan yare halkan iska fadhiya ee iska odayga aad mooday dee iska xoog iyo jidle iyo waxna maaha moogtay aad iyo haddana marka garoonkii galanada wax kale noqotay moogtay waxaan xasuustaa wax ciyaarayay awliyo bahay uu ciyaarayay ragaas ka xasuustaa qaasina waan xasuustaa gool ku hayay berigaas anigu xasuustaa maxamed waxa kale ku weydiinaya aye mar dambe ku soo noqonay ahayd mukhtaar iyo breed iyo waxa weyn Ibrahim Xadi iyo gameka waan joognay gamekaas 96 3-3 buu ku dhamaaday waa awliyana xataa ciyaarihii hore maadaama nimid waa xogaa way yara fadhiyaa buu yiri dib buu ka soo galay waan xasuustaa ciyaarta aad nin legend waa ninkaas nin team dhan wax ka bedela ninka awliyo wallahi maxamedow ciyaartaas mid kale de waan xasuustaa finaanadaha xamaas baa idinku tahalay dabeetana de waanu yaabnay waa waqtiyadii anaga nagu horeysay dad gobollo kale ka yimaado oo ciyaaraya marka werigaasna sida aad sheegaysay wasiirada iyo madaxweynayaasha ogaan jireen ciyaartooyga ayaa maayaraduna uga warhayn jireen dadweynuhuna aad ba u jeclaaya marka waxaa timid wax boorama garoonka berbere aad buu usoo buuxsamay dabeetana ciyaar aad u qiimo badan bad qaasma waxaan ku xasuusanaa nin dheer buu ahaa kubadda kor ka qabanayay habka baashada sida loo saas gacmaha lahaa marka kubadda qabto aad baan xustay waxaa jirta waqti kale oo 1999 meelaha 98 berbera ay timi boorama oo taani tigers la ciyaartay waqtigaas ciyaartooyga boorama kula ciyaaray kamid ah maxamed ma joogtay 1996 soo hal iyo hal isku ku dhamaato markaas intay reer berbera yaabeen wixii la ciyaaray ayay salaadii subax iyadoo ciyaar dambe la sugayo oo la ciyaarayaan koox noola nafaqo wax noocaas ayay dhahaan goolkaas leenoo qaatay goolka hadee baasha tahay aan iska baxnaba subax iyagoo baxaya waxay arkaysan qaastin oo alaamitiin iyo ordaya oo iska alaamitiin keligii wariyaha waxagi oo ma baxaysan waa baxaynaa waxa meesha midga taageerasha buurmo fooxna uu shidi jiray muddo caadam sida tansiiro kale fooxa ka war maxamed shidi jirteen taarabunkiinu fooxa de marka ciyaarta ay shidi jireen foox shidi jireen taarabunku waxay kamid ahayd sidii Sassuolo reer Buurama aad wax u daawan jireen bariga waxa socday ciyaaraha Serie A da maaragtay Italia Serie A Juventus iyo AC Milan Lazio marka waxa lagu xisay maadaama marmarka ay garoomadu ciyaaruhu aad u socdaan bahaladan qiiqay la shiday fooxa la shido maaragtay tiyo kala laga dhigay si tarabunka oo kale xamaasaday ka ahayd marka Italia Serie A oo kala la bistay waxa xasuustaa 1999 I think inay hadii baan anagoo markaa yar oo yar markaa soo socday rag baa markaa nawday oo la socday qaayid raggaas nawday waxaan sii xasuustaa ciyaartaas anigu garoonkaas qaybta 7-kan saarnaayo dabeetana inta maalintii meesha waan isku reer markaa waxaan isku leeyahay inta bahal yar laysiyo boondar la oran jiray waan dhowr qoriyo boondara culay moogtay dabeetana koonaha 7-kan la saaray dhowr kubad baa loo toosay koonaha 7-kana garoonka aad buu yara dheeraa moogtay cabir ahaan dadka halkaas waxay yiraahdaan maartay halkaas kaliya qof ka budbuda ay u kacayo waan baxay laakiin guulad barre ayaa ciyaartan xasuuqay 5-3 bay naga baristeeno guulad barre horta in xasuusta horta gool aad u qurux badan naga dhaliyay runtiina waqtigaas sida hadda u sheegtay ilaa madaxweyne ku xigeenka ilaa cid walba sida ciyaartooyga u qiimeynayay oo gobolada loo soo dhaweeyay waqti qiimo badan bay ahayd maxamedow ciyaari gobolada nimanana markan taani tigers iyo waqtiyada ka nimaano quruxda badnaa iyo waqtiyada golden memories ka lahaa xasuusaha gaarka lahaa adiga ma ahana guud ahaan kooxda taani tigers dalkoo dhan laga xasuusto kooxdii ciyaari gobolada ayaad ka mid noqotay sanadii ugu horeeyay bal iyadana xilliga ka mid noqotay gobolka iyo siday ma garanaysaa ciyaartooyii kala mid noqday iyadina bal maxaad ka xasuustaa waa sax insha Allah haddaan wax yar ku noqdo markay raggiisa ay iga tageen waxa teamkii dambe inaan yar xuseen rabay oo aad iyo aad rag badan oo taani markii dambe aad wuxuu ila xoojiyay oo ila waday way kamid ahaayeen istraakarradii markii dambe gobolada ugu khatarsanaaba sida Axmed Gacan oo kale Muxyidiin
وهذا South Africa jooga Ethiopia Abdi Fishto nin la oranayo shanta gobolka markii dambe noqday oo Abdi Fishto hada Boorama jooga halkan wada jooga bartan ka noqday Switzerland Abdi Abdullahi si fiican ilaa hadda waa wada xiriirnaa nin aad aan iskugu fiican oo aad wada xiriirno Ethiopiana waa walaalo guuleed Ethiopia walaalo weeye Abdi waxa kaloo jiray nin Cabdiraxmaan nin weyn leeyahay Sweden jooga isagana rag kale badan oo Yariisu iyo Barre iyo Weli Cabdiasiis rag badan oo Fadhi baa kaloo jira waxa kaloo jiray Yusuf Costo Wacays Yusuf Cige nin Dilo la oran jiray Dilo oo goalkeeper ka ahaa isagana marka ragaas kulay rag aad u iyo intii in badan oo kale oo ilaawayba oo kulay waqti badan isla soo qaadanay koobo badan isla soo marnay koobkii walhad waxaan aad halkan uga xusayaa walhad 97 waxa loo baahan yahay ciyaaraha gobolada ama ciyaaraha magaalooyinka in la dhiiri geliyo sidaas oo kale walhad koobo u qabtay oo walhad 97 walhad 98 walhad 99 saddexdaaba final baa nimid kuwaan qaadnay kuwana laga qaadayba walhad 97 anaga qaadnay 98 na waxa naga qaaday Cabdisilmo oo bariga rag badan oo iyagana Gibile uga yimid maana dheeri iyo uga yimid iyo maani iyo uga yimid iyo ya baaq way dirteen baaq way dirteen anagu koox wadaniyiin aan iska hayno inta gudaha cid kale u yeedhataa inay jirin la ragaas baaq way direen ilaa Gibile iyo Hargeysa looga yimid jiray marka saasay naga qaadeen ciyaar aad u fiican bay naga qaadeen runtii 98 waxaana coach coach Umar Ali oo halkan wada joogno waa coach markaa waxa Budaafi aan wada ciyaari aan ka wada iska soo horjeedinay ninka Budaafi 99 na ciyaarta iyaga iskugu nimid waxaan iskugu hor nimid Cabdisilmo ciyaartaas 2-2 bay ku dhamaatay waliba Muxyidiin iyadoo 2-eber nagala hormaray 2-eber labadii dambe Muxyidiin baa keenay ciyaartaas waa ciyaartii Allow naxariistay ku yar baa ku dhintay 99kii halkii markii ciyaari Serie A halka ku joogsatay waan xasuustaa waan maqaltaas nin bay gacani kaga dhacday nin marka taageere ahaayo meesha joogay baa kor u ridis lahaayo ku yar oo kor loo qaadayo kii yaraaba naxar meel taagan bay ku dhacday oo dhintay Allow naxariisto waxaan dadka baayac iyo dadka gobolka ee aqoon-yahanka iyo culimada iyo dhalinyartaba meel walba ay joogan hadii ay Boorama tahay Hargeysa Berbera Burco meel walba ay joogan runtii waxaan ku gubaabinayaa in koobab loo qabto dhalinyarta in waxa weeyaan la madadaaliyo in waxa weeyaan balwadaha iyo drugs-ka iyo tahriibka laga ilaaliyo oo waxa weeyaan waqti la geliyo koobab loo qabto sida walhad uu qabtay koobabka intaas oo koob suulo koobab uu qabtaa jiray iyaga laftigeeda Rashid nin la oranayay isaga laftigiisu koobab uu qabanayay marka dhalinyarta runtii waxaan aad u oran lahaa in ciyaaraha aad loo dhiiri geliyo loona taageero si dhalinyar quality leh oo waxa weeyaan aad u fiican oo mustaqbalka iyo future-kii wax walba ay uga soo baxdo marka waxa la wixii kulay aan soo wada ciyaarnay aad iyo aad baan u salaamayaa dhamaantood waxaana waqti badan baan soo qaadanay lamana ilaawi karo runtii ciyaarihi aan soo marnay iyo waqtigii aan soo qaadanayba marka ciyaari doonada insha Allah kooxda kale waxa dib ugu yaro noqonaya kooxda Xanaano waxa weeyaan koox markii dambe runtii dardar culus soo gashay oo si fiican u soo kacday Serie B ka soo baxday Serie A timid aad u ciyaar fiicneyd waxaana coach u ahaa nin halkan aan wada joogno oo maxamuud qolab la yiraahdo qojob ku magac dheer waxa kamid ahaa ciyaartooyada u ciyaarayay oday dayr caateeye Cabdisalaan Camash iyo Cabdirasaaq Ago Roje oo sagaal u ahaa isagana nin kale oo ahaa isagana nin kale oo dhaxda uga ciyaarayay oo rag adu saa u fiican Xamari baa goalkeeper u ahaa Xasan Dafa markii dambe yimid isna Xasan Dafa markii dambe u yimid
xasan cali khayre rag badan oo saasay ahaayeen runtii oo aad laakiin waqtiyadii dambe iyay kulley yimaadeen rag aad u fiican way ahaayeen runtii aad u fiican koox kale oo alkhayriyaa jirtay naabuli baa jiray kooxda waxaa jiray waraab salaan oo seere eeda ahaayo waraab salaan iyo nafaqo iyo xamaas oo rag iyaguna aad u fiican oo ay ku jiraan dirisaaqo iyo bisadeeye iyo yaa nin duse layla yaa duse iyo rag aad u fiican runtii gobolka waxaa soo maray gobolka aad gobolkii sportiga la odhanayay aad bay runtii seere b iyo seere e rag aan kala dhacayn oo aad u fiican oo aad u fiican bay ahaayeen marka kooxo badan oo aad uga salaamaya halkan mana soo wada koobi karo aadna waan u salaamayaa runtii adigana aad baan kugu mahadcelinayaa maxamuud waxaan ku weydiinayaa waxaa jirtay ciyaartoydii reer Hargeysa oo dhan aad u xuseen oo aad ay u soo qaateen Khadir Shafay Foosi deeqdhiidha intaba way soo qaateen waa ciyaaro gobolada kuwii ugu horreeyay ka mid ahoo Boorama aad iska hor yimaadeen oo ciyaartaasi noqotay ciyaar aad u qiimo badan aad looga xasuusto aadna aad kubadda cidhiidhi badan iyo Hargeysa ku ciyaaray aad u geliseen oo weliba daqiiqadii ugu dambeysana rigoore lagu dhigay oo garsoori xitaa ay inay garsooraha garoonka ka dhex qaataan xitaa ay ku dhawaadeen garsoori yidhi maxaan sameeyaa waxaan arkayo oo sharciga ma diidi karee oo iyagoo uu soo deeq sheegay xitaa garoonka kasii baxayba uu yidhi deeq waxaan isin marka gool kala dhaliyo waa goolkii meesha inta reer Hargeysa idin lahaayeen garoonka albaabkan sii istaago maxamuud darba rigoore loo dhigay buu yidhi bal rigooraha ka sheegay dareenkaagii iyo rigooraha sidan u lumisay bal laga daba geeyana ciyaartaas runtii ciyaaraan aad u xasuustay ahayd Khadir Shafay iyo dhalinyartaan markaa wada ciyaaraynay iyaga laftigoodu waxay ahaayeen MBB-day iyo ahaayeen gobolkana way u ciyaarayeen kolkaa dhalinyartii markii dambe kusoo biirtay ahaayeen runtii aad u fiican aad u khatar ah DT iyaa ku jireen diitana wuu ku jiray soo sagaalka diita u ahaa rag badan oo saasa waxaan ciyaartaas ano tiim aad u adag baan hayn oo ciyaar aad u adag bay ahayd labada dhanba waa la ismari waayey daqiiqadii u dambeysay baan runtii balantii baan helnay balantigaas oo aad waa saad sheegtay refriga loogu qayliyey in balantiga uu diido loogu talagalay oo si walba la yidhi laakiin ku adkaystay buuq iyo waxbaa ka dhacay oo la isku soo durkay garoonka laftigiisii qaybtii goolka agteedii wixii oo dhan iyadoo la isku haysto sidii la buuqsan yahay qaarna bixeen qaarna joogaan baadu balantigii meel buuq iyo waxba iska haydo balantigii baa la dhigay marka kooxda runtii aniga kabtan u ahaaba anaa balantiga la yidhi laag runtii waana balantigii ugu horreeyey engafo balantiyada badanaa waa dhalin jiray laakiin qadarkaa ka qornaa balantigaasaa lai dhigay dadkoo soo durkay iyo goolkiibarkoo soo baxay awgeed birta iga agmartay idaacadaha marka fooniyowga iyo meel walbaa lagala socday runtii oo Boorama iyo Hargeysa iyo meel walbaa lagala socday xataa waa la dhigay balantigiisa weeye darbaa soo joogsaday darbaa laagaya birta iga agmartay goolkiibarku refrigu markaa wuxuu damcay xataa laftigeeda buuqii awgeed in balantiga lagu celiyo aniga isagu waan soo hornimid waan is aragnay inuu kubaddu soo qaaday in lagu celiyo rabay laakiin dadkii isku soo buuqay awgeed cidna may dhageysan markii dambe marka horeba balantigu saa ku yimid oo balantigii agmar haddana dib loogu celiyo isagiina way ku adkaatay iyagiina way ku adkaatay xataa anigiina waan qaadan waayey aad baan u xasuustaa balantiga runtii aad baan u xasuustaa balantigaas Boorama waqtigaas waxaan u naqaanay anagu markan taariikha waanu haynay inanka ayada beri ku dhintay oo naxariisto oo ciyaaraha sida loo xanibay ciyaaro Boorama sida kii foox la shido ciyaartoy aad u qiimo badan waxaan odhan jirnay waa Baraasiisha Soomaaliya waqtigaas sida kubaddu ka ahayd rigooraha markay cuntay saameyn noociyay markii Boorama ku noqotay taageerayaashaadii iyo taageerayaasha gobolka siday ka falceliyeen wallahi waxay uga falceliyeen haddii aanan maadaama saa u soo ciyaarayay oo gobolkana in badan u soo saftay kooxdaana aad u ciyaaray
magaciyo sumcadna gobolka ku lahaa awgeed unbaa waxaan u malaynayaa waxqabadkii hore aan soo qabtay awgeed baan ku badbaaday mooye laakiin marbaa sidii Zico Brazil sidii Zico kale waxaan ka baqay waxaan isiri arma gurigiiba lagaaga sii horeeyaa yaa gurigiiba la sii gubaa yaa aad laakiin intaasaan ku badbaaday runtii anigana aad baan u xasuustaa mar walba bentiga waan dareemi karaa ciyaar noocaasa waqtigaasi kubaddu cagtu ay ahayd wax aad u qiimo badan oo maanta iyadoo TV la daawanayo live la arkayo wax walba la arkayo waxa laga yaabaa inaanay ogeyn maanta Booramiya Hargeysa dad jooga wax ciyaaraya waqtigaasna iyadoo waxaas ma jirin ayaa ciyaar kasta oo la ciyaarayo qof kasta ka warhay meel kasta uu joogo marka waqti qiimaheeda la baa runtii maamulku way ka warhayeen maamuladu way imanayeen ciyaartooyga ka daa shacabka iska dhaaf ilaa hadda laga yaabaa Maxamuud Darba hadii la yiraahdo Soomaaliland geed walba in laga xasuusto qof maanta ciyaaraya wax laga yaabaa in inta kubadda xiisan kale taqaano aad iyo Maxamed waxa kale shabeeyaan ku weydiyo waxa kubadda cagtu waxay lahayd legends bay lahayd dad taariikh fiican ku lahayd dadkaas waxay waqti badan soo maaweeliyeen bulshadoodii hadii noqoto gobol kasta oo Soomaaliland dadkaas waqti badan la soo qaatay aad waad ka mid tahay iyo rag badan ka mid ahaayeen ciyaartoydii ama dhalinyaradii waqtiga yarada soo kacamay soo ay waqti badan soo siiyeen soo maawil maanta waxay ku jiraan madax yihiin waxay yihiin maalqabeeno yihiin waxay siyaasiyiin waa ganacsadayaal legends kaas marka waxa qurux badan in dadkii ay aanay xasuu ilaawin ma garanaysa taariikhdii nooca ah quruxda badneed dadkii taariikhda la soo qaatay la xuso waxa ka soo qaadanayaa inkastoo badnaayeen ciyaariyahan awliyo iyo bahay oo kale labada ciyaariyahan bal hadda xaaladooda ay ku nool yihiin iyo waxaad ka war hayso iyo halkay joogaan iyo xaaladooda bal Maxamed idan nala wadaag runtii aad iyo aad baad Maxamed ugu mahadsan tahay labadan inaad sheegtayba iyo rag badan oo kale garbahayga labadan nin oo waa raggii aniga aan garoomo badan soo wada galnay soo wada ciyaarnay guulo badan soo wada gaarnay ragga sideedaba waxa la yiri ama jid la mar ama jidin la cun ragga wax badanna waa soo wada cunay safarna waa wada galnay guulo badanna waa soo wada gaarnay runtii waxaynan waxa baal dahabbayna iigu qoran yihiin aniga gaar ahaan runtii waana rag aad iyo aad aan u xuso ugana dambeeyo runtii labadan nin iyo rag badan oo kaleba waa rag in taariikhda la xuso mudan gaar ahaan gobolka Awdal iyo Somalilandba ciyaartooyo badan oo saas oo kala jira oo meel walba hadii Hargeysa tahay hadii Gabiley tahay hadii ay Berbera tahay hadii Burco tahay rag badan oo legend ah oo gobolka wax badan ka soo qaatay oo ciyaaraha wax badan qayb lixaad ka soo qaatay oo maanta xaalkooda iyo hawshooda iyo cid ka warhaysa ayna jirin baa aad u jira waxa weeyaan runtii raggaas waxay mudan yihiin in taariikhdu xusto in loo sameeyo taalooyin loo sameeyo in la xuso ya rag aad iyo aad kubadda hobbigoodu yahay balwad aan lahayn aad u fiican awliyo waxoogaa marmarkuu ciyaarta galay uu iskuuleyn jiray sidaad sheegto waxaa loo soo qayb aqaar yaroo baa loo soo qaadi jiray oo ya markaasuu yara kuuleyn jiray markaasuu biyaha raaciya u galaayo cid alla cid qabanaysa cid hor joogsanaysa ma jirto ninka itaalkaale ee sidaas ah xoog badan oo saan lahayn cid bil aadan oo ka qaadi karta kubadda ma jirto hadduu garoonka galo wuxuuna ahaa nin aad u dheerigelin badan oo halqabsigiisa uu leeyahay oo ah libaax waxa xayawaanka waxa ugu cadcad oo ugu awood badan libaax cid ka awood badan ma jirto xagga xayawaanka qofka bilaadanka wuxuu ku tilmaami jiray libaax awliyo soco libaax marka gal saa samee soo nin aad u motivation badan buu ahaa nin guul jecel buu ahaa nin waqti badan geliyo ahaa nin training aad u badan runtii nin coach iyo tababaraba ah iyo isku ahaa tababare iyo ciyaartayba isku ah ninka bahay iyo awliyo rag aad gobolka qayb weyn ka soo qaatay in la xuso in laga dambeeyo in waxa weeyaan la maamuuso in la sharfo bay aad u mudan yihiin runtii aniga marka aan tagaba waxaan aad iskugu dayaa inaan is aragno
waan wada xidhiidhnaa inaan intaan joogo aan waqti wada qaadano aan xasuusihii hore waqti badan isla qaadano aadna waxaan u jecelahay inaan meel ku wada noolaano runtii iyaga iyo rag badan oo kale oo asxaabtii waqtiga aan soo wada marnayba runtii insha allah haddii ilaahay yidhaahdo waxaan aad u rajaynayaa in aan taalooyin iyo xus loo dhiso oo markaan tago qayb weyn ka qaato insha allah haddana waan ku guugaabiyaa cid walba oon ismaqallo iyo cid walba oon is aragnana waan kala hadlaa runtii ninka awliyana wuxuu sii mudan yahay iyo isagoo Djibouti kolka hore ka yimid ciyaarihii Djibouti lagu qabanayay lambar 10kii Djibouti ugu fiicnaa buu ahaa wuxuu ugu yimid Boorama markii uu yimid ciyaarihii ka socday iyo hawshii ka socday markuu arkay kalgacayl awgeed buu soo wareegay Boorama u soo wareegay saas uu ciyaaray qayb weyn buu ka qaatay sportiga gobolka markii dambe Gabiley buu xataa u wareego tiimam ka sameeyay oo aad nin wuxuu ahaa magaalooyinka iyo gobolada ayna u kala dhicin oo waxa weeyaan aad bahda sportiga ay walaalo yihiin Gabiley muddo ku noolaa tiimam badan buu soo saaray oo ay aad waxa weeyaan liibaan iyo maana iyo rag badan oo tiimam badan oo Gabiley aad iyo aad u soo wacyigeliyay Hargeysa markii dambena tagay MBB-du xataa la ciyaarayo Khadar Shafi iyo markii dambe isku soo gaareen oo MBB-da xataa sawirka aan ku soo diray Maxamed waad ku aragtaan wuu ku jiraa dadka kuwa taagan Khadar Shafi iyo wuxuu u dhaxeeyaa Khadar Shafi buu ku xigaa ninka saa u yara fooraro wey marka runtii dadkaas in la wacyigeliyo waxa u baahan tahay inay dadka businesska iyo dadka hadda maayarada iyo barasaabyada iyo wasiirada iyo in laga warhayo dhalinyarta iyagana gaar ahaan waxaan u leeyahay runtii in iyaga laftigoodu ka shaqeeyaan sportigooda oo ay wax u qabtaan oo iyagu isa soo saaraan waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa oo u dhaliilaya waliba iyaga ahaan gobol walba gaar ahaan gobolka Awdal in dhalinyarta joogta ay rabaan in wax loo qabto wax loo hagaajiyo ayna iyagu wax qabad badan ayna samaysanin in iyagu samaystaan baa loo baahan yahay in iyagu wax qabsadaan baa loo baahan yahay waxa weeye garoonka haddaan ka soo qaado mar alla markaan tago anigu badanaa qayb waxa weeyaan waxaan jecelahay inaan iyaga ag joogo inaan wax la qaato inaan wax la mid noqdo anigoo ciyaaraha gobolada marka la ciyaarayo inaan waan raacaa meeshay degan yihiin baan la degaa waan ka warhayaa waxay ku nool yihiin iyo noloshooda iyo siday yihiin iyo hadday tareerin tahay haddii ay wacyigelin tahay hadday dhiirigelin tahay inaan waxa weeyaan qofkii dibadda ka yimid ee maanta intuu tegay hotel inaan iska dogo oo waan karaa oo halkaa soo seexdo soo cuno soo cabo u imaado maalintay ciyaarayaan nafa intaas ciyaaraha goboladu socdeen oo dhan hadday iskuul seexdaan hadday seexdaan guri hadday seexdaan hadday meel walba seexdaan waa inaan halkaasaan la joogay waxna la qabanay waxaanan jecelahay runtii inaan la inta joogta inay ka qayb qaadato dad dhalinyar badan oo aad wax u qabato dhulkii joogtaa way jiraan waxaa jira oo kale garoonka runtii anoo aan jeclayn inaan ku dheeraado garoonka Broole ee stadionka Boorama iyadoo la hagaajiyay oo haddana roogii wax walba la dhigay isagoo dayac haddana u xidhmay oo dhir ay ka baxday gucundo ay ka baxday xoolo lagu sii daayo oo xoolo daaqaan mar alla markaan magaalada Boorama tago toos intaanan gaariga ka degin garoonkan xusaa runtii garoonkan tagaa waqti badan baan soo qaatay garoonka inaan soo arko inaan tago waxa ila qaadan weyday garoonkii sidaas ahaa ee saa loo hagaajiyay oo maanta dhirta iyo waxaasoo dhan ka baxday oo xoolo daaqayaan oo xoolo lagu sii daayo waashmaankii lacag la siin waayo mushaarkiisii waayo xoola aan eriyada dadka jaarka xoolahooda ku soo daayo xoolaha daaqaan waxaan ballan la galay naftayda iyo ilaahayba aan ballan la galay garoonkaas ilaa inta aan furmayo ee lagu ciyaarayo inaan xoog time iyo waqti iyo xoogba geliyo furana runtii ilaahay mahadiya ka gaadho waan ku guuleystay 8 bilood baan joogay 8 bilood ee hadda ugu dambeysay joogay garoonkii hadday xaaqid noqoto hadday gubid noqoto hadday cagaf noqoto iyagoo ay ka qayb qaateen dawladda hoose
maayarada iyo barasaabkaba aan u tegey oo aan kala hadlay cagafyana ay siiyeen halkaana ka howlgalay dhurtii oo dhan gooyey garoonkii hagaajinay ciyaartii ugu horreysay ay yimaadeen koox ka timid xulka gobolka ay wada ciyaarayeen iyo koox ka timid Australia inaad xasuusatay in kala mooyay Australia ka timid oo baafa u waday ninkan wareeyay baafa leeyahay oo halka ku wada ciyaareen gobolka awdan la uu ku badiyay ciyaarta hore 15 minute markay maraysay 2-0 ay ahayd half time markii la marayay hal gool oo kale ay Australia keentay labii hal half time ku dhacay half time la isku soo noqdayna hal kale gobolka awdan hal saddexaad ay ku dareen 3-1 dhamaadkii ciyaarta Australia inay gool labaad dhaliyeen 3-2 halka ay ku dhamaatay gobolka awdan la guusha ku raacday haddana waxa yimid team kale oo Gabiley oo halka ku ciyaaray xulka gobolka Gabiley runtii waxaan aad u jecelahay in aan anagu barigii aan joognay anaga waqti wax walba gelinaynay garoonka tagaynay jeexanaynay nuurad marinaynay kaba la'aan soo urursanaynay kabaha direeska soo ururinaynay iyaga laakiin waxoogaa waxaan ka arkay inay dhalinyartii iska noqdeen dhalinyar iska raaxa jecel iska nasanaysa gamekoon marka la ciyaarayo inay iska yimaadaan raba qofku haddaanad adigu isdheeri gelin adigu aanad waxba qabsanin inayna cidna waxba ku qabanaynin bahda maamulka sportiga gobolkana waxaan leeyahay dhalinyarta si fiican loo eego daryeelkooda tirkooda laga warhayo marka wakaas maxamudow sidaas sheegtay dabcan waa runta oo imika waraysiga qaybta waxaad ku xoostay marka soo aadayseen Hargeysa inaad ninku lacagta iska ururinayseen isu keenayseen laba cisho qarashkii ku bixi lahaa inaad ninku urursateen maalintii marka Arbacada ciyaarteen Khamiistii ciyaarta baaqatay Jimcahana ciyaaraynaana qarashkii idin saamixi waayay in Jimcaha idin gaarsiiyo oo inaad noqotaan qorshihiin noqday kadibna madaxweyne ku xigeenka gaari farintiini sidaas aad ku sii joogteen tan kala sheegtay waa runta anagu qodheedo waa isku waqtigan iska dhawaa saaysan marka ciyaar maanta imanayso garoonkii iska garoon iska banaan weeyaan nuurad baan qaadan jirnay inta nuurada waliba ka soo qaadso iibsana anagu meesha nuurada lagu iibin jiray dhiska dawladda garoon jeexano marin jirnay diyaarin jirnay kabayowga waxa laga yaabaa hal ciyaareen beerka uu leeyahay inuu maalin kasta garoon ku jiro maalin kasta qof ka qaato is abaabul direeska anagu iibsan jirnay nama waxa jiri jirtay lambarada ku buufiyo lacagna waan siin jiray inaan noo buufiyaan artislayaashii waxaas oo dhan baynu waxaas ka muujinaysay rabitaanka anagu sportiga aan jecelnahay dhalinyarada in kasta sheegtay tiri wax inta badan way iska fadhiyo waxay rabaan in wax walba loo qabto waa run waxay rabaan carabka in loo saaro wixii ay cun lahaayeen sportigana qofka isaga sportiska ama ciyaaryahanka isagoo jecelaada la rabaa uu keeno maadaama maanta wax walba loo fiiday garoonka loo dhigay doog direesiya helayaan kabo helayaan waxa looga baahan yahay in fikradii iyo qorshayaashii ay la yimaadaan maxamed taas aad baan kugu raacsanay waana fariin aynu wada gudbinayno labadeena maxamed waxaad sheegtay inaad tan walba ciyaarihii gobolada ka qayb qaadato wadankii tagto su-aashan kuydina waxay tahay ciyaartooydiina legendska qiimaha badnaa roojana su-aashaa waan weydiiyey dabcan Hargeysa inta uga qaylisiin ragoorahaas nasiibka keenay kuwiina kasii dambeeyay oo dhowr sano ka qayb qaatay qolada roosha ay wateen ay ahayd awliyo qodhiisu ciyaarayay oo aad u fiicna nasiib uma yeelanin inay ku guuleystaan ciyaarihii gobolada ciyaartooyda xulka gobolka hadda koobkii ugu dambeeyay waxay nasiib u yeesheen inay ku guuleystaan koobkii ciyaaraha gobolada gobolkii awdal gacantooda ku geeyaan maxamudow anigu maadaama aan aqaanay ciyaartooyda aan odhanaynin ciyaartooyda dhammoodi ka fiicnaayeen oo boqol aaminsanahay lodkii ku xigabeen boqolkiiba ka fiicnaayeen maxaad odhan kartaa adigu fikirkaaga ma way naga fiicnaayeen oo kubadda way ku keeneen mise waxaad leedahay nasiibka iyaga saaciday runtii waa su'aal aad u fiican maxamedow waxa weeye sportigu marba marka ka dambaysa wuu sii casriyoobayaa annagu markii aan ciyaaraynay waxay ahayd in lagu ciyaaro physic iyo orod iyo xoog iyo moral iyo wax walba lagu ciyaariyo jacayl aad nasiibkuna qayb buu ka qaataa annagoo aad iyo aad kulli goboladuba og yihiin annaguna aan is ogeyn in aan kooxaha ugu fiican aan ku jirnay gobolada nasiibna aanaan yeelin inaan soo qaadno ciyaartaas laftigeeda ee balantiga dhacay
markii dambe xataa belanti baa laysku gaaray oo marka belantigii dambaan laygu soo daray anu waxaan idhi kii horaa saa noqday ka dambe kuma noqonayo ma laagayaan idhi insha allah belantiyadii runtii belantigii dambaa haddana kaygii hore ma ahaynba belantiyadii dambaa kulley aan semifinalkii ku hadhnay finalkii bay hargeysa saa ku qaaday ahayd ciyaartooye aad u fiican waan ahayn waxaa naga sii dambeeyey oo kale ciyaartooye aad u fiican oo markii dambe saftay oo Muxyidiin iyo Axmed Gacan iyo Cabdifishti ay kamid ahaayeen lodadkii dambe runtii guulo waaweyn bay kasoo hooyeen laakiin koobkii may soo qaadin haddana markii dambe waxaa jiray lodad dambe oo ay kamid ahaayeen Xasan Dafe iyo Siciid Yare iyo waxa weeyaan rag badan oo saas Ducaale iyo rag badan oo saas oo aad iyo aad la jiro aad u fiicnaa oo ka qayb galay oo waliba aad annakana noogu dhawaaw aad u fiican ragaas laftigoodu may soo qaadin laakiin aad bay ciyaartoodii iyo tayadoodu u fiicnayd laakiin nasiibka baash waxa weeyaan de Holland oo saaw ciyaar fiican oo saasaba koobabka waa laga qaadayay waxa kaloo jiray lodka Xasan Dafi iyo runtii iyo Beyle iyo rag badan oo dhalinyar badan oo dambe oo ciyaaraysay laba nin oo waxaan xasuustaa ciyaarayay oo ku jiray 90 maxay ahayd 2017kii ayaan u malaynayaa waqtigayga baan u malaynayaa markay ku jireen laba nin oo alla u naxariistay dhalinyartii dambe koobabka u qabanaya kamid ahaa markii dambe ciyaaraha Serie A soo noqday waxaan sameyn jiray way xasuustaan kulleen dhalinyarta gabigooda ciyaarahan gobolada u safto oo dhan koobabkii aan soo qaadnay berigii Taani iyo Napoli iyo aan soo qaadnay baan koobabkaas oo aad ilaa 14 koob ahaa baan u dhigi jiray si aanan ciyaarta sportiga u sii baabi'in koobab anigu aan u dhigi jiray oo u qaban jiray oo ciyaartooyada badankoodu ka soo wada baxeen sida cabdi carablo iyo Saqadhi Muxyidiin kabtanka oo Muxyidiin xulka gobolka kabtanka Muxyidiin Feerigele dhalinyarta badankooda Sakariye Amiin Ali Jaamac dhalinyartoo dhan badanka wixii gobolka u ciyaaro dhan markii dambe iyagoo Serie C baan ugu talagalay si ayna dhalinyartu suuqa uga bixin balwadiyo waxaan ay noqon koobabkaas aan u dhigi jiray waxa kamid ah koox onkod la yiraahdo oo loo naxariistay ay u ciyaari jireen kooxda onkod oo Serie C ahayd oo wadan jiray Siciid dad cunil la oranayo Argentina u ciyaaray koox yaro Kamal kayaga walaalahana ay wada ciyaarayeen isku tiim ahayn koox Argentina la yiraahdo u ciyaaraya uu ahaa tababare marka nin la yiraahdo Suubane الله نحرسين هذا مقشين كلمة يبنتي صوبنا يا محمد عيسى وحشك يجي جري مركان كوب وقبته جولك وصوبنا عليه runtii ma arki jirin shoot ahaan awgeed dadka tarabuunka xagga dambe jooga ama celebrationka uu sameeyo baan ku ogaan jiray inuu gool ku dhashay marka nin aad u tayo badan oo aad u fiican isaga Maxamed Ciise ninkaas oo markii dambe Siciid iyo Xasan Dafiya ay ka qayb galeen koobkii semifinalka ay ku soo finalka laga qaadaan malaynaya Soomaa semifinalkii waxay isku soo baxeen Hargeysa oo ay 2-1 Boorama ku badisay labada gool waxa ka kala dhaliyay Suubane iyo Maxamed Ciise markii ay soo hadheen ciyaartaas finalkii laga qaaday koobkii ay Boorama ku soo noqdeen waxyaabaha Maxamedow waxa weeyaan qofka qeyra ku gelinaya waxa kamid ah aan barigii hore markaan ka sheekeeyo runtii ma adkaysan karin waan ka qeyroon jiray runtii markay soo noqdeen dhalinyartii gobol u safatay hooyadood sida uu soo korisay jaamacad soo dhameeyay wax shaqaan haynin looxdii hooyadooda ay siinaysay ku soo saas oo waxa meel shaqo u tagaanay jirin markay soo noqdeen runtii waxay go'aan ku gaadheen inay tahriibaan labada wiil aan naxariisto tahriib bay halka ka galeen waxay tageen Liibiya saxaraha Liibiya iyo ku dhinteen runtii
iyaga oo dhalinyarta gobolada iyo ciyaaraha u ciyaara waxaasaa haysta صح saxarihii liibiya waxay noqotay inuu midig dhintay kii kale tunku ku qaaday si uu una uga tegin nin isagiiba xaaladiisu sidaa tahay inuu raallahu maxamed waxoogaa runtii dhima la wada dareemka emotional baan noqday anigu qodaydu صح laba ninoo sidaa u soo wada saftay oo noloshaas oo wada qaato seere C soo wada maro seere B soo wada maro seere A oo gobol u saftay runtii meel bay ku kala tegi kari waayeen waxay noqotay in uu kii kale qaado tamartiisuna saa tahay saxarihii marka meel bay ku wada dhinteen meel bay ku wada dhinteen waa labadii nin ee gobolka guusha u soo hooyey ee labadaa gool soo dhaliyey saa u saftay cid shaqo geysa male cid wax u qabatay male inay iska soo dhaqaaqaan is yidhahdaan sida noloshan ku jiri maysiine nolosha nolol dhaanta raadsada bay u soo dhaqaaqeen runtii oo riskiga naftooda u soo geliyeen maanta hadday haysan lahaayeen magaaladooda iyo gobolkooda iyo dhulkooda hooye joogaan hadday haysan lahaayeen wax maanta camal ah oo shaqo ah ama wax hadday heli lahaayeen riskigaa may soo galeen boqolaal la mid ah saa riski u soo galay halkii bay ku dhinteen wax husay male cid wax u qabatay male runtii waxa weeyaan waa nasiib darro isboortiga gobolladoo dhan u soo hooyatay gaar ahaan gobolka awdal u soo hooyatay in la xuso in familigoodii waxa weeyaan laga warhayo in iyagii sidaas wax loo qabto dad dhalinyar badan hadda sidaa waxaa jira oo kale maanasoodii oo saa u soo ciyaarayay oo intaa ciyaaro intaa u soo saftay oo gobol u soo saftay xabal u soo saftay in maanta ilaa waqtigaa la laayahay meel alle meelu ku nool yahay nolol iyo geeri intaasoo dhan Ethiopia lagu sheegay jeelal lagu hayay weli baa lagu tuuray la yidhi yaa cidka marka nasiib darroniyo u soo hooyatay runtii way maamulka meel dhulka jooga hadday gobol tahay hadday degmo tahay hadday madax tahayba cid dhalinyartii ka warhaysa male cid wax u qabata male wasaaraddii isboortiga laftigeedu in ay iska danahoodii hawlahooda iska qabsadaan mooye dhalinyartaa wax koob oo loo qabta male wax dhiirigelin oo loo qabta male ya lama xuso xus looma sameeyo ciyaartooyda looma sameeyo si loo xasuusto shirkado lama geeyo shirkado ay ka shaqaystaan looma geeyo diraysi looma iibiyo kaba looma nin walba jeebkiisii hooyadiibuu $5 iyo ka qaataa uu kaba ku iibsadaa dirays ku iibsadaa muxuu ku ciyaaraa qofkaas maxaa motivation maxaa dhiirigelin muxuu hore u sii maraa kuwii ka horreeyaa saa noqday runtii kuwii ka dambeeyaa saa weli ku jira ya aad iyo aad marka dhalinyaradaas gobolka dabcan iyaga waxaa saaciday nasiibkoodii iyo ayaa u suurtageliyey inay ku guuleystaan koobkii ugu dambeeyay ee gobolada maxamuud wallahi aad iyo aad sax haye aan ku oran karaa maxamed sorry dhalinyarta gobolka saas ahayd intaas iska daba dambeysay ee saa u soo safatay dhalinyartii gobolka awdal ee hadda koobka soo hoysay aad iyo aad bay runtii guul weyn u soo hooyeen tiim aad u fiican bayna ahaayeen waxaana aad iyo aad mahadcelin iyo bogaadina halkan uga jeedinayaa iskuduwihii gobolka markaa samaroon oo aad iyo aad uga warhayay si tayala oo fiican iskugu dubariday iyo tababarayaashoodii xasan iyo intoodii oo dhanba iyo dhalinyartii oo aad iyo aad guulo waaweyn soo hooyey xulkaas guud ahaantooda dhanba aad baan u salaamayaa
guul aanaan soo hoynin bay soo hooyeen waa uga waxa weeyaan waan u hambalyeynaynaa aad iyo aadna waan u xusaynaa aad iyo aadna waan u dhiirigelinaynaa insha allah. maxamudow xulkiinka ciyaaro gobolada bisha ayaa la qaban doonaa haddii la yidhaahdo soo socota ciyaartooyga xulka gobolka way diyaarsan yihiin oo iyagoo horyaalkii hore haysa tababarii hore xulka gobolka awdal sidaad ogtahay wuu is casilay isagoo waraysi aan daawaday wax lagu weydiiyey sheegay in isagoo tababaraa liis qoran loo keenay taasna aanu ku qaban karin isla markaa waxaa la magacaabay oo tababara hadda ah muxidiin feedha geelle oo kabtaankii hore xulka gobolka ahaa raggii ku guulaystay ahaa bal tababaraha hore waxaad ka taqaanaysa casilaadiisaasi waxaad ka og tahay iyo tababaraha cusub ee muxidiin feedha geelle hadda la magacaabay waxaad ka filayso labadaas ukaa raacay. runtii waxa weeye isboortigu wuxuu leeyahay isqadarin iyo in la sharfo iyo in la iska dambeeyo laakiin haddii la isa qordo dhib weeye qof walbana waxaa fiican in shaqadiisa loo daayo haddii shaqana lagu magacaabo oo haddana wixii lagu soo farageliyo eedda hadhow adigu baa qaadaya laakiin in qofka wax walba loo magacaabo in isaga loo daayaa qurux badan arrintaasna runtii tababaraha horena aad iyo aad tababare guulo badan iyo wax walba u soo hooyay buu ahaa aad u fiican muxidiin feedha geellena dee kabtankiibuba ahaa oo gobolka anigu ilaa yaraantiisiina garanaya koobabkiina usoo qabanaya xataa isagiiyo dhalinyar badan oo gobolka u wada safatay badankooda oo dhan runtii arrintaas waxa weeyaan si saraaxale baan u galaynaa wixii dhexdeeda arqalada ee jira ama hawl jirtana waa saxaynaa waxaanan leeyahay in la kala dambeeyo in laysa sharfo in walaaltinimiyo wanaag isboortigu isagaa cid walba iska xiga runtii waxa weeyaan in laga qayb qaato oo si fiican wax layskugu sheego wax layskugu tusaa fiican arrintaasna runtii waa ka howlgalaynaa insha allah. waxaa kaloo jira dhalinyartii kale ee hadda aad waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhalinyarta qaybtii dhagoolayaasha oo iyaguna soo qaaday qaybta dhimirka ee dhagoolayaasha oo iyaguna soo qaaday koobkii ciyaaraha gobolada aad baan ugu hambalyeynayaa oo gobolka usoo hooyey gobolka awdal usoo hooyey guul shalay mise daraad yimid aadna loogu soo dhaweeyey taa laftigeedana ciddii ka qayb qaadatay aad baan ugu hambalyeynaynaa sida samaroon oo kale raggii ka warhayey muxiidiin iyo cid alle ciddii ka qayb qaadatay intii soo hoysayba aad iyo aad aniguna waan u hambaleynaynaa xulka gobolka ama dhagoolayaasha gobolka awdal ku guulaystay koobkaas muxidiinow waxa iyadana aan ku weydiinayaa dabcan maadaama aad ula socoto waxaa jira ciyaaryahan lahaa bahdoon oo mario lahaa bahdoon waa weeraryahan runtii aad u qiimo badan I think gobolkayga kaga qaadeen ciyaaro gobolada anaga naga qaadan kii ugu dambeeyey ciyaaryahan ka dhaliyey buu ahaa koobkii marka wasaaradda maaliyaddu qaaday horyaalka hargeysana isagu wuxuu ahaa ciyaartooyda ka qayb qaatay guulahaas ciyaaryahankaas maxamuudo ka waran isaga. bahdoon runtii nin aad iyo aad ciyaartay aad iyo aad u akhlaaq badan oo aad iyo aad u fiican aad iyo aad u teknika badan weliba wuxuu ciyaartayada kale sii dheeryahay dee awood iyo orod iyo xoog nin leh oo aad iyo aad u dhisan weye runtii nin waxa weeyaan aad guulo badan guulihii gobolka awdal u soo hooyey buu ka mid ahaa nin aad iyo aad u tayo leh nin aad iyo aad u akhlaaq wanaagsan aadna u fiican waxaan leeyahay runtii bahdoon aad iyo aad baan u salaamayaa inuu ciyaarahana saa u sii wado cid walbana guulaha iyo guulo ka badanba soo hoyso isboortigana inay aad iyo aad loo dhiirigeliyo lagana warhayo baan yaan ugu wacyigelinaya insha allah. aad iyo aad maxamudow dhammaan waan salaaminaa ciyaartooyga guud ahaan iyo taageerayaasha iyo dadweynaha gobolka awdal gaar ahaan magaaladii boorama waxaan u rajeynaynaa sanadkan xulka gobolkana nasiib wacan muxiidiin feedha geelle tababarahaas isna waxa weye tababara da'yare isna nasiib wacan baan u rajeynaynaa maxamudow markaynu nimaadno kasoo gudubno su-aalihii guud ee janalka ahaa waxaynu qaybta dhexe waraysiga imanaynaay adiga muxiidiin ahaan
waqti badan maadaama soo ciyaarisay oo dhowr jiil isku soo gaadheen kuwii kaa weynaa kuwii dhexaba sanadkii kuugu fiicnaa kubadda cagta ee adiga kugu xasuusta badnaa ee aad ugu jeclay sanadaha intaad ciyaari sanadkeedu ahaa wuxuu ahaa 93 ilaa 95 93 ilaa 95 ayaa ahaa waqtigii kugu fiicnaa haddana 97 sorry 97 iyo 98na iyo 99 World Cup saddexdaa sano ay isku xigtayna runtii sanado aad u fiican oo aad ii soo maray oo guulo fiican saddexdaa sanaba waa saddexdii sano ee finalka nimid marka aad baan maxamudow maadaama koox fiican si u yeelatay oo dee gobolka awdal waqti badan soo hogaaminaysay soo gacanta u haysay tartanada horyaalada iyo ciyaar qurux iyo gobolada kale taariikh soo dhigay kooxdu inay noqoto team fiican oo kubad qurux badan oo dadku jeclaystay ciyaartiisa oo isku xidhan guushii guuldarrada waa nasiib oo isku xidhan oo dee dadweynaha qancin kara inay noqdaan maxaa u suurtagelin karaa waxa u suurtagelin kara runtii kooxdu inay koox aad u tayo leh oo aad u fiican oo ismaqal iyo nidaamkaba waxa u suuragelin kara inay kooxdu kolka horeba wax balwad la yidhaahdo ay horta iska ilaaliyaan iyo habeen wareeg iyo balwad iyo maaragtay waxyaabaha dhalinyartu hadda isticmaalaan iyo waxaasoo dhanba iska ilaaliyaan waqtigooda badanna isla qaataan tareerino badanna aad u sameeyaan oo nafahooda iyo jirkoodana aad u dhisaan runtii kalsooni buuxdana isku qabaan cid walba kalsooni buuxdana isku qabaan isna wacyi geliyaan haddii ay danahooda gaarka tahay dhalinyarta waxaan ula lahaa kubad oo keliyana in lagu koobnaadana maaha inuu qofku waxa weeyaan waxbarashadiisa iyo shaqadiisa iyo familigooda iyo wuxuu dhanna uu qayb ka qaato caawiyo naftiisana wax u barto nafihiisana u nasto qaybta uu waqti hayana isboortiga geliyo qof alla qofkii dhib kooxdooda dhexdooda ku keenayana shirar badan kasii galaan oo la hadlaan isdejiyaan haddii ay ciyaarta gudaheega ay ku jiraan dhib dhacdo ama wax qaladaadi dhacaana in la kala dambeeyo tababaraha looga dambeeyo kabtanka gudaha ku jirana la maqlo ciddii maqli weydana ganaax ama ciqaab la marsiiyo runtii baashuna kubadduna waa barcad iyo barmadow maanta haddaad guuldaraysato berri baad guulaysanaysaa laakiin maantoo keliya uun maaha marka waxaan u lahaa in saa looga shaqeeyo insha allah maxamudow kooxdu markay guuldarro xumi soo gaadho inta badan waxaa dhacda khilaaf ama moral jab kooxda ku dhaca kooxdu markay guuldarro soo gaadho sideebay u noqon karta koox sii wada jiri karta oo isu diyaariya tartamada kale oo u arka maanta inay tahay maalintoodii inaanay ahayn berri ay noqon karta maalintoodii tan dhaaftay ay iska ilaawaan ta hore ay u diyaargaroobaan sideebay samayn karaan kooxdu kolka horeba waa inay aqoonsato markay garoonka galayso inay ogaato inay badinayso haddii awooddeeda laga awood badnaadana in laga badinayo ay xaqiiqsanaato laakiin inay badisun ugu talagasho maaha ama in laga badiyana ugu talagasho maaha laakiin waa inaad runtii isku daydo intii awooddaadiiyo karaankaaga ah in aad badiso aniga ahaana runtii haddaan iska yara hadlo gobolka awdal waxay dadku yidhaahdaan ninka maxamuud waa nin tiim anu horta waxaan aad u jecelahay inaan ciyaartaan ciyaarayo inaan badino oo tiimkaygu ay badiyaan aad baan u jecelahay runtii waxaana ku talagalaa inaan badino anan dee afkowniga ahayne intaa ka horreysay ciyaartu soo socotana waxyaabahan samayn jiray ay ka mid ahaayeen ama tiimka intii hadda aan wada ciyaaraynay meel walbay joogaan iyo hadday guda iyo dibad joogaanba kolley ay xusayaan inay og yihiin inaan intaa ka horreysa orod dhaadheer sii samayn jirnay oon gebi wada salaada subax kicin jiray qof walba meeshuu hurdo aan sii ogaan jiray aan ku garaaci jiray oon halkaa iska raaci jirnay ilaa buuraha
aan tegi jirnay orod haddii aan dadka qaarkood hore u waayo oo kale ama dad iska yar hurdo jecel ama dad iska yar raaxo jecel aan ka tegi jirnay marmarka qaarkood waxay noqonaysay 3-4 inaan ku orodno oo dadkii kale aan yara waaweyno haddaan waayo laftigeeda waxaan samayn jiray keligay baan ordi jiray ilaa buuraha si aan hadhow awood buuxda aad u lahaato inaad 90 daqiiqo iyo 2 saac iyo in ka badanba aad sii ciyaari karto marka waxaan odhanayaa qofku waa inuu ku talagalo kolkiisa hore garoonka intuuna tegin inuu training badan sameeyo inuu jirkiisa soo dhiso inuu teamku gebigoodu almiinta fiican qaataan in ay aad u ciyaaraan markaa kadib waxay noqonaysaa inay koox walba awood u sheegtaan wixii ciddii ka awood badan ee timaadana inay hadhow xaqiiqsadaan oo ay gartaan in maanta ayna maalintoodii ahayn oo waxa weeyaan waxa la yidhi qofka waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow inaad maalintaa qoladaa kaa badisay inaad u hanayso una hambaliyeyso wixii qaladaada dhexdaada ka dhacayna idigu dib aad ku noqoto qaladaadkiina dib u saxdiin si aad ciyaaraha dambe aad guulo fiican u gaadhiin insha allah maxamudow ciyaaryahan dhalinyaro ah oo hadda garoomadaas biidi ka soo baxay waa koox weyn buu yimi kooxda weyn ama ciyaaro goboleed u yimi garoonka stadiumka oo hadda maanta meesha dadka ugu badan daawadaan ciyaartooyga maalinta ugu horeyso taarabun aad u fara badan garoon ay daawanayaan uu soo dhex istaago xoogaa waxay yimaadaan khalkhal iyo cabsi iyo taarabunada maxaad kula talinaya ciyaartooyga in siduu cabsidaas u dhiilgareeyo kubaddiisa u ciyaarana maxay sameeyo ciyaartooyga runtii dadku isku mid maaha ciyaartooyo waxaa jira tarabuunka waxoogaa tarabuun la ciyaar oo kale tarabuunka hadalkiisa iyo qayladiisa ka naxa oo ciyaartu ay ka guurto waxaa loo baahan yahay ragga experience-ka ee meesha jooga ama kabtanka ama tababarahu inay ciyaartooygooda kala og yihiin inay u sii aqli celiyaan ay la hadlaan ay u sheegaan oo yidhaahdaan waxbaad ugu hadhegaysanin dhegna ha u dhigin ciyaar la dhiirigeliyo mar walba waxa weeyaan la gubaabiyo mar walbana lagala hadlo si aynan attentionkiisii wixiisu aynan tarabuunka iyo dadka hadalka aynan focuska una u saarin marka waxaan odhan lahaa mar walba marka ka dambaysa oo waxaan sii ba'aa inuu qofkaasi iska dhiga tiro tarabuunka waxaad kaga adkaan kartaa iyo dadka kala dhowrba waxaad kaga adkaan kartaa 11 qof ee garoonka kula jooga kula ciyaaraya kaasii horjeeda inaad ka badiso waad cid walba kaga adkaan kartaa laakiin haddii aad dadkaa kale ee bannaanka qayliya ku mashquulsho runtii waxba ma qaban kartid aad iyo aad maxamudow waxaa jira iyadana kubadda cagta oo iska sunna oo dhaca garsooruhu waxaweye maalina wuu kaa farxinayaa go-aan kaa farxiyu kuu samaynayaa maalina go-aan kaa naxiyuu keenayaa waana wax iska caadi kubadda cagta oo gari labana kama wada qosliso maalina rigoor uu ku dhigay maalina uu kaa dhigaya maalina har kale buu saaxiibkaa siinaya maalina kooxda kale uu siinayaa ciyaaryahan ka noocaasa garsooruhu markuu go-aan gaadho rigoore dhigo ood u aragto bilaadan baata inaanu ahayn qalad ama casaan qof la siiyan aana jirin go-aanka noocaasa garsooruhu markuu gaadho ciyaartooyga maxaad kula talinayd isagana dhowr goor oo kale saas way dhacday ciyaartooyga kabtanka iyo mas-uuliyaddaasi saaran tahay garoonka ku jira waa inuu cid alla ciddii uu is yidhaahdo ama arqalad bay samaynaysaa ama way caytamaysaa ama way dagaalamaysaa inuu marka horeba u tago uu la hadluu dejiyo yidhaahdo anigaa dib kala xisaabtamayna waxaan qaladkaasa saa u dhacday waa bila'aadan hadduu qaldamay waxa weeye yaanaan qaladkiisa ku mashquulin aan dib baan ka sixi doonaa laakiin ciyaarta inaan dhammaysano waan samayn karnaa haddii belanti laynaga dhigay ama qof casaan la siiyey waa ka soo kaban karnaa laakiin yaa layna odhanin garoonkii bay ka baxeen ama way dagaalameen nin carooday laga badi baa layidhi kulley sideedaba laakiin qofku waa bila'aadan wuu qaldami karaa refriigu waxa qofku loo baahan yahay markuu garoonka galo inuu haddii uu qaladaad arko isqaban karo isxakameeyo ciyaartana una mooshinkiisu ayna ciyaarta dhaafin oo intuu iscelin kara isceliyo waxaana looga baahan yahay kabtanka iyo tababarahu inay ciyaarta xakameeyaan runtii oo ay waxay maxamed iyadana su-aal kaloo qusaysa mawduucan ciyaaryahanka iyo talooyinkiisa aanu siinayna guud ciyaartooy aad u muhiim kooxda u arkay inuu aad xiddigii kooxda yahay oo muhiim u yahay
oo ciyaar aad u qiimo badan ee maalintaas leh ayaa waxaa dhacaysa mararka qaar tababaru isaga awoodii iyo go-aankii lehe inuu yidhaahdo hebel waad fadhidaa liiskayguma jirtid ciyaartoyda qaar way ku adkaataa inay aqbalaan go-aankaas ama inay qaylqayliyaan ama inay diidaan ama inay ciyaartoyda kale kiciyaan maxaa laga fadhiisii ciyaartoyda noocaasna maxaa kula talinaya isagana ciyaartoyga noocaasa waxaan kula talinayaa horta Soomaalidu waxay tiraa nin isfaashay waa riis nugti inuu isagu wuxuu yahay isagu isku qiro maaha waa inuu saad adigu isku haysato ma waa siday dadku ku arkaan haddii aad wax qabanaysid haddaan waxba qabanaynin haddaad wax qabanaysay iyo haddaan waxba qabanayninba maalinta lagu fariisiyo haddaad wax qabanaysay iyada halkaaba laga arkaya hadhow oo wax qabadkaagii baa loo baahanaya hadhow tababaraha iyo kabtanka iyo ciyaarta kooxda dhanba waxa lagu eedeyn karaa hadhow tababaruhu wuxuu fariisiyay ninkii kooxda waday ee saas ahaa saa u fariisiyay laakiin adigu inaad tiraahdo maaha aniga tiimka la'aantii ma soconayaan way la fariisinayaa ma fadhiyayo buuq baan kicinayaa tiimkan ka tagayaa meel kale aan tagayaa ama dad kale aan dulsanaya waxa inaad tiraahdo maaha laakiin waa inaad ogolaato go'aanka tababaruhu soo jeediyo adigayna sharaf kuu tahay inaad fadhido haddii ay guul darra timaadana adayba hadhow guul ku noqonaysaa in aad markii lagu baahdana waa lagu ciyaarsiin markaan lagu baahaninna inaad fadhido dhib maaha rag kula mida ayaa fadhiya rag kula mida mar walba fadhiya inaad adigu tiraa waay la fadhiisinayaa wax meesha yaalla maaha qofka saasana tababarayaasha iyo kabtanku runtii waxay ka jecel yihiin qof akhlaaq iyo edeb leh oo hoggaansan oo markii la ciyaarsiiyana ciyaara markii la fadhiisiyana iska fadhiista laakiin inaad waxa weeyaan dabeecaddu waxay ka tahay isboortiga qayb weyn bay ka tahay runtii waxaan oran lahaa in qofkaasi tababaraha go'aanka loo diyo maxamuud aad baad mahadsan tahay daawadayaal dabcan ciyaartooy kubadda cagta ciyaara hadda ayaa barnaamijka daawan doona maxamuud iyo anagii iyo ciyaartooyga la mid ah waraysan doona way aragiin inuu kubadda soo ciyaari jiray way aragnimadoodii iyo aqoontoodii inaad ka faa'iidaysataa macluum kala galnay su'aalaha hadda ugu dambeeyey maxamuud talooyinkeeda ka siiyey waa su'aalo aad u muhiima waana jawaabo sax ah maxamuud siiyey oo ah garoonka marka lagu jiro go'aanka garoonka waxa iska leh garsooraha iska leh marka ciyaartooyda waxaad leedahay kubaddeena ciyaarto wixii kubaddaada kuu goyso garsooruhu go'aanku gaadho wuu gaadhay waxa laga bedeli maayo dad istaax ka bedelna inaad dhibaato garoonka ka keento baa imanaysa laakiin go'aan haddii la gaadho waa la gaadhay inaad sii wado kubaddaada sii ciyaarto isku day adigoo hore lagu dhigay 2 gool aad keentaa laga tahay qof isku kalsoon talabaad baa tii macalinka garsoorka garoonka tababaruhu isaga mas'uuliyadda iskale kooxda ciyaarto garoonka uu gelinaya ama laacib ah ama ha ahaanin awooddaasna isaga ciyaartoy tababaraha inuu doono inuu maamulo oo wuxuu sheego idina waa ceeb ay tahay tooyinka maxamuud sheegay runtii ayaan jecel inaad qaadataan maxamuud horaan ugu soconnaa maxamuud kubadda cagta maaliyadda ama garanka aad xidhanayso lambar u khaas ah muu jirada xidhata mar walba numberka waxaan aad u xiiseeyaa number 4 kan u xiiseynayay 4 kaas number 4 kan xidhan jiray badanaa yaa maxaad lambarka ku dooratay waxaan ku doortay nin aan taageerayay oo kooxda Arsenal ahaa oo Patrick Vieira oo xidhan jiray iyo numberkaas oo iska jeclaa awgeed baan u xidhaa baan u xidhan jiray mar walba waxaan aad u jecelahay inaan number 4 ka xidho aad iyo aad maxamuud ama 8 4 haddaan waayo 8 ka igu soo xiga laakiin 4 kaasaan aad u jeclaa maxamuud kooxaha Tani Tigers iyo waqtiyada aad soo ciyaartay ciyaartoy soo wada ciyaarteen ciyaaryahanka dhiirigeliyaha ugu weyn ee weliga ka qarab ciyaarta kuma aha dhaxda aan wada joognay oo waxa weeyaan kolna kabtankeega kolna markaan anigu kabtanka ahaa oo Mukhtaar la yiraahdo Mukhtaar Jago oo aad iyo aad marna abtii ah marna saaxiibkaya baan aad u jeclaa dhiirigelintiisa oo aad loo dhiirigelinaya runtii aad iyo aad maxamuud guushii kugu farxadda badnayd kubadda cagta ciyaartii aad kala kulantay ciyaartooyahayda waxay ahayd ciyaartii iigu farxadda badnayd ciyaar aan la ciyaarnay anagoo ciyaaraya
kooxda Serie B-da Napoli ciyaartii hore oo aan la ciyaarina Cabdisalimo ciyaartii hore oo ay Ilyas Nuur Sugaal uu wan naga dhaliyay markii dambana aan wan ka dhalinay oo ciyaarta dib loo wan ku dhamaato dib la iskugu soo celiyay ba ciyaartii finalka aan isku nimid tii finalka oo wada ciyaarayna Napoli iyo Cabdisalimo semifinalkii oo markii dambe hal gool oo ka dhaliyay baa igu farxad badnayd oo markii dambana aan isku nimid tiim kale oo la oranayay Israac iyo Napoli oo ciyaartii finalka aan iskugu nimid Napoli rag badan oo aan wada ciyaaraynay oo waxa jira Serie B-da ahaa kolka oo aad iyo rag khatar u ahaa oo halkan ka xusayo yara dul maraya insha Allah Bedri baa kamid ahaa Mawlid Jaamac waxaa kamid ahaa Ilyas waxaa kamid ahaa Arab Abdullahi oo Holland jooga waxaa kamid ahaa Cabdiraxmaan Cumar Bile oo Mareykanka jooga Cabdiraxmaan Dekadisko waxaa kamid ahaa Dito nin la oranayo Didi oo goalkeeper ahaa rag badan oo saasa runtii kooxda kale naga soo horjeeday waxaa kamid ahaa kooxda Israac Abdi Cismaan oo Sweden jooga hadda Professor Maxamuud Ruush oo isaguna Boorama jooga iyo markaas Muxiidiin oo isaguna Muxiidiin Xasan Dhamac oo isaguna Israac ahaa rag badan oo saasa ayaan xusay runtii ciyaartaas oo finalkii Israac isku hornimid oo koobka ka qaadnay waxoogaa dagaal iyo rabshad iyo waxaasna markii dambe koobka dhaco aniga laygu dhaawacay xataa dhagax waa Quraanta igaga dhacay ayaa ciyaartaas aad baan u sii xasuustaa iyo ciyaaro badan oo kale oo kulley taas laakiin goolal badan oo xuseen guuldaradii kuugu xumeed iyadana xasuusta madaxaaga weli ka bixin oo teebahay guuldaradii ugu darneed ciyaartaas waxay ahayd ciyaarta Belantiga ee Hargeysa ciyaaraha gobolada gobolka Awdal ciyaartaasaan marnaba madaxayga ka bixin runtii waan xasuustaa maxamudow khad dhaxaad ahayd oo weerara difaacii kuugu adkaayad ka hortagtay keebuu ahaa difaacii igu adkaa kooxda Bontafia Cumar Saqadhi allow naxariistee nin dhintay oo hadda Cabdi Samed Saqadhi walaalkii oo nin difaaco aad u adag ahaa baas iyo Dhufato oo halkan nala jooga Dhufato difaacii ugu adkaa aad ka hortagtay labada nin baahan maxamudow khadka dhexe partnerska ama cid ugu jeclayna kugu weheliyaan ee haayeen waxay ahaayeen Mukhtaar iyo Yariisow iyo Ethiopia ninka Ethiopia guuleed Abiib Cabdullaahi raggaasaan aad u sii xasuustaa oon aad u jeclaa inaan dhexda ku wada ciyaarno okay waan gartay raggaan waa salaamina maxamudow goolkii kugu best memorial goolkii kugu xasuusta badan dhaliso inta taariikhda kubadda cagta ciyaaraysa goolkii u ahaa gool anoo u ciyaaraya kooxda koox yaro iyadana la yidhaahdo Huda oo markaas Serie B iyaduna ahayd runtii gool aan ka dhalinay koox la yidhaah kooxan la ciyaaraynay oo markaa waxay ahayd kooxdaas gool aan ka dhaliyay oo aad u qurux badan garoonka stationka ahaa baan xasuustaa kooxda magaceedii koox yaro waxa la oranayay fool dhaqameed koox yaro fool dhaqay la yiraahdo game gool aad u qurux badan oo halkaan ka dhaliyay baan yaan xasuustaa runtii aad iyo aad maxamudow intii kubadda cagta aad guud ahaan daawanaysay ama ciyaaraysay ama aad ku jirtay dunida kubadda cagta waqtigaa dheer ee faraha badan la tiri noloshayda waxaabay ahaydba intii ugu badnayd ciyaaryahankii ugu mucjisada badnayd aragtay ee aad kaaga yaabiyey kuma ahaa awliyo ninka awliyo ahaa ciyaaryahankii maxamudow awliyo dabcan waan xuseynaa oo legend buu ahaa ciyaaryahankii comedianka ama funniest playerkii you play ever with oo aad inta aad kubad ku jirta la ciyaartay aad idinka qoslin jiray ee aan lagu caajisi jirin kuma ahaa
laba nin oo runtii aad iyo aad iigu weyn oo aad iyo aad aan u xuso oo xag ciyaar iyo xag comedian iyo xag friend iyo xag saaxiibnimo iyo wax walba oo intaan wada soconno aan mar walba qosol iyo sheeko iyo wax oo dhan aslahayn waxay ahaayeen axmed gacan iyo muxiidiin xasan dhamac labadaa nin oo laba nin oo xagga kubaddana runtii straakarada ugu khatarsan ahaa gobolka aadna runtii kumadeenna aha guulo badan aan soo wada gaadhnay muxiidiin waxaan xasuustaa ciyaar la joojiyo layidhi xul MBBda ahayd baan malaynayaa timid oo layidhi waa lala ciyaarayaa in waxoogaa isagoo aad u fiican laga reebay oo layidhi waxoogaa dib baa loo dhigayaa oo doctor Saciid Axmed wal haduu yidhi maya lagama reebi karo Axmed gacan waa inuu safto waa in la safo waa la safay aad iyo aad baan u xasuustaa ciyaarta runtii halkaasuu ka dhaliyey kooxda 3 gool uu dhaliyay runtii oo markii dambe habeenkii iyo intii oo dhan lagu sheekanay ninkii la lahaa yoona ciyaarinay saas ahaayo doctor Saciid Axmed uu yidhi ha ciyaaro oo goolasha dhaliyay Axmed gacan aad iyo wax gaari cabdi bilwaha baasha haduu qaato cid gaaraysa male aad iyo aad maxamed oo ciyaaryahankii aad ka garab ciyaartay ugu nacbaa traininka kuma aha مولد جامع لينا مولد جامع وشنت النابولي markii dambana taani aan iskaga nimid Serbida markii dambana taani xataa nagala ciyaari oo mawlid jaamac leeyahay oo isagu training baan sameyn jirin training kana nacba hadana khatar aha digaasa asta maxamedow macallimiintii kubadda cagta coacheskaagii ku soo baray ama aad inta ka soo garab ciyaartay macallinka oran karto wax badan baan ka bartay keebaha tababara said nin tababaran oo ahaa oo aad iyo aad wax badan ugu soo kordhiyay wax badan ka baranay buu ahaa waxa kale oo jiray dhanna tababaray dhanna ciyaartay nooga ahaa ninkan awliyo oo aad iyo aad labadaba isla wadanayay nin aad u khibrad badan oo Djibouti iyo koobo badan iyo wax oo dhan soo ciyaaro Djibouti number 10 Djibouti ahaa oo experience badan iyo wax badan lahaa isaga traininka iyo khibradda iyo wax walbana labadaba nasiin jiray hadda ciyaarta iyo hadii kala bar aad iyo aad maxamedow maadaama ku xirantahay ka waraysa aad ciyaartay badan gobolka badanka xiddiga imika aad leedahay gobolka awdal ugu soo kacaya upcoming star ciyaaryahan xiddigu hadda soo kacaya gobolka oo aad taqaana ma jirtaa hadda ciyaartayo runtii fiican runtii aad iyo aad waxaan ugu dhiirigelin waxaan ugu gubaabinayaa dhalinyarta dambe ee imika soo kacday oo aad iyo aad talent u leh oo aad u fiican dhalinyar imika cuslaatay oo kasii fadhiisatay iyo kuwo hadda socdaba runtii waxaa jira dhalinyar aad u fiicnayd oo ay ka mid yihiin dhalinyartii ugu khatarsaneyd dhexda hadday noqoto ninkii ugu fiicnaay xasan dafe ka dambeeyey oo muxiidiin la yidhaah qaadiro xulkii dhexda ugu fiicnaa haddana waxaa jiray ciyaartayo badan oo hadda aad u fiican dhalinyartan dambe imika maba kala wada sheegi karo aad buu u fiican yahay runtii dhalinyar aad u fiican aad iyo aad u fiican soconnaa wada salaamina maxamed waxaan soo gaadhnay kooxdii riyada ama dream teamkaagii 12 ciyaartoy ee aad u xulan lahayd kooxda riyada adoo ka bilaabaya gooliga kooxda ciyaartaygi waxa la waxaan soo koox ciyaartoy xulanaysa dream teamkaag sugan yeris orday sugan هلا هو محمد عيدا كيما صغير يا وحياة صور عيارتين انت كبر عيارتي تبغى كوي تبغى عيارتي كسر فرنسا او دريم تيم كانت واحده رياضه والله waxay ahaayeen tiimam aad hadda inaan isku soo qiyaasuun mooyne rag badan oo aanan aad isku soo ciyaarnay oo aad u fiican baa ahaa hadii ay ka soo qaado gooliga runtii gooliga
waxaan odhan lahaa qaasim maxamed geelle goolkiibarka number 2 difaaca waxaan odhan lahaa maxamed sheekh ha baalka number 2ga number 3 oo kale cabdiraxmaan nin weyn forkra shanta waa cabdi abiib cabdillaahi cabdi fishto khadka dhexe lixda khadka lixda horta runtii ciyaartoy badan maxamed sheekh khatir cabdiraxmaan nin weyn waa triga 4 iyo 5 cabdi fishte iyo waayahay halka ciyaartoyda runtii inaan iska diyaarsado rag badan oo aan maxamedow tiimkaas mar kale aan diyaarsado hadda rag badan oo isku kay dhex jiray mise wax yar baad waqtiisiin lagu soo noqon maayo waxa weeye ma wada keeni kartid ciyaartoy kasta saasay ku tahay laakiin koob marka maskaxda ku soo dhaca amka labadii saddexdoon ka haya afartiina cabdi fishtan ka haya shantii afartii waa cabdi fishto waayahay dhaxda waa waxa weeyaan mukhtaar jago iyo yariisow iyo aniga oo dhaxda u jooga afka hore muxyidiin iyo sagaalka muxyidiin baalka 11ka axmed gacan ya sevenka sagaalka guuleed bare sevenka muxyidiin iyo axmed gacan labada baal okay sagaalka waxa weeye guuleed bare sevenka muxyidiin 11kana waxa weeyaan axmed gacan khadka dhexe adiga iyo mukhtaar jago iyo Ethiopia iyo yariisow shantii laakiin wallahi xabadii shanta ku dhiman okay abdi abi baan ka dhigay soo maaha afarta waxa ka dhigtay fishto soo maaha maya cabdiraxmaan nin weyn afarta ka dhig baalka kalena waxa weeyaan allow naxariistee maanasuudi number 3ga maanasuudi maano number 3 nin weyna afar baa ka dhigtay shantana fishto marka 2ga waa maxamed sheekh afarta waa cabdiraxmaan nin weyn 3ga waa maano 2gana shantii ma hayo weli shantu waa cabdi fishto cabdi fishto afartana waa cabdiraxmaan nin weyn okay shantana waa fishto marka maxamed sheekho 2 iyo 3 iyo maana cabdiraxmaan nin weyn afara fishto shana khadka lixdana lixda mukhtaar jago may lixda Ethiopia okay sideedda mukhtaar jago 10kana adiga todobadana waxa weeyaan waxa tiri todobada muxyidiin sagaalkana 11kana waa maxamed gacan
axmed gacan اه okay sagaalkana guleed guuleed bare waa go-aan adag weeyaan oo waxa weeye يا ولا kooxda riyadu waa go-aan adag maxamudow kubadda cagta haddaanan ciyaar lahayn maxaa kala ciyaar lahayn sportiga بدي عكت هدان العيار لهين إنك صونين قابان هاي باسكت كان واحد يسيا باسكت aad iyo aad maxamudow kubadda European clubska inkastoo mid ka dhawaajisay kooxda taageerta waa Arsenal miya حقا كوحدان بريمش إنجليزكا كتاجر وأرسنال طلياني كانوا كوحدة يدي هوري عادي وإي سي ميلان إي سي ميلان kooxda Arsenal hadda ka waran tababara Arteta maxaad maranaysaa أرتيتا ah يو في عين هذا أدبو في عين أرتيتا هذا أدبو في عين فهمتي sanadkan maxaad u rajaynaysaa kooxda maslada afarta way imanayaan ka wadan afarta ugu dambaysa سنة كان أفرتا أد وأنا رجيني إني من يا سنة أفرتا Messi iyo Ronaldo keebad adigu qaadan lahayd أنا كان ميسي maxamudow koox meesha ama goobta ama city ama magaalada aad jeclaan lahayd maanta hadii la wadaad maxamudow tigirkaas ama fiisahaas international ka qaado dalxiis tag waa magaalada Boorama iyo waxa ka reebaysaa iyo xaramka marka laga tago magaalada jeclaan lahayd dalxiis tag maanta hadii lagu dhaho maanta u dalxiis tag تركيا اسطنبول ciyaarihii wadankii marka joogtay magaalada jeclaan jirtay inaad safar ciyaaro ku tagtay magaalada aad jeclaan jirtay inaad ku noqoto قبل كساحل بربرة aad iyo aad maxamudow ciyaalmadii ma daawan jirtay filimada hindiga ما يكون مبدنين في المدى هم ديك كم مبدنين aad iyo aad fanka Soomaalida saas ku tihiin فانكا مربى بنستيري هينجري وحقا ما كمان مغني لكن مرة واسك حسيا fanaaniinta aad jeceshay waqtigaagana qaadato oo iska dhageystay ka mid ah فنانتي هوري فنان كان إن أسكت دقيستو أن ما وليها هي مددالية هو بلده وابري عمر شولي شوليو دا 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 إنس دا أبي كمان دايرين يسيد هذا كأنه دوغي لا تبع يا وحيري أن dadku waa islaayaa dabadeed heshiiya inaad raacdo duul kale ma wax loo dulqaataa naftaydii diideeyo kama daadegayse adaa keenay dowgay la dabaalo cashaqa welioo kale dumarka islaantan marmar ugu dumar kale ma caashaqin hadal dhaba kumaan odhan dooqaagu wuxuu rabo buu yidhi maraan daynba kuu galo hadda anoon haynba maraan daynba kuu galo dadku waa islaayaa dabadeed heshiiya inaad raacdo duul kale ma wax loo dulqaataa buu yidhi haddana naftaydii diidoo kama daadegayse adaa keenay dowgay markuu xaaladda ka yaabay adaa keenay dowgay la dabaalo buu yidhi markii dambe intii dib ugu soo noqotay la dabaala caashaqa buu yidhi maxamed codkaagu waa sidee hal heestana maqashay bal heesaha aad ku jeclay waxaa kaluu yidhi mataqaanaa hobalkaas waa hobalka keliye intaasoo jeer ay xaaskiisu ka dudaan la yidhi berigii hore dadku kolkay dumarku kolkay dudaan waa la soo celin jiro xoolaha lagu soo xiri jiro waa la soo celin jiri cumar shooli ninka ugu dudmada badan bay ahayd baa la yidhi islaantu moogtahay berigii horena dadkii hore markay islaantu duddo waa la soo celin jiro neef iyo waxbaa la soo raacin jiray marka ninka keliyeenan loo soo celinin buu ahaabaa la yidhi wuxuu samayn jiray kamankuunbuu qaataayoo hal heesun buu ugu jiidaa islaanta ordaysun baa soo noqon jirtay iyadoo socoto jaqaf loon baa iga fur odhan jirtay yaa marka cumar shooli waa yaa cumar shooli waxoogaa waa maaweliyaha iyo hobalada waa beri marka maadaamay dadka maawelinayaan iyagii oy dadka madadaaliya wax u dhigaan marka iyagu meel iskugu yimaadaan waxaa la yidhi iyaga laftigoodu maawelin jiray wuxuu ahaa markaa maaweliyaha iyo madadaaliyaha hobalada waa beri cumar dhuuli shooli maxamed waqtigaaga maxaad ku qaadataa waqtigayga badanaa waxaan ku qaataa isboorti baan ku qaataa niyo shaqo isboorti ciyaar ama daawasho ama
badankeeda aad favorite food kaaga maxamed waa maxay favorite keyga nolol foodka ya xagga cuntada anuu cuntada waxaan aad u jecelahay kalluunka iyo bariiska iyo khubsta iyo waxaan fuulka baalka fuulka la yidhaha fuulka iyo kalluunka iyo khubstaan jecelahay aad favorite kalarka midabka aad jeceshahay favorite kalarkaygu waxa weeyaan waa dreskaan ku ciyaari jirnay yelowgaan jecelahay huruudda yelowga maxamedo maxaa ku cabsi geliyaa guriga daahyadiisuba yelow inay yihiin soo markaysa daahyada iyo mukhadadaha iyo waxaan idhaa tiimka waa dreskaan ku ciyaari jirnay kooxda taaniyo saanta waxaan idhaa xataa meelun yelowga waa in lagaga daraa mukhadadaha iyo daahyada iyo waxaas islaantu reer boromaahe waqtiga ma daawan jirta ciyaaraha iyadu islaantu reer boromaahe gibley weliba reer gibley bay ku dhalatay iyadu moogtahay waa reer gibley ya diboosayaasha iyo taageerayaasha ku jiraysay aad baan ugu mahadcelinay iyadaaba qayb weyn ka qaadatay haddii aanan iyada hayn ilaa haddaba dee ma sii ciyaari lahayn moogtahay waa run marka xaasku tahay qof hobbigii iyo dookii adigu aad jeclayd kula garanaysa waxay kuu saamaxaysaa inaad waqti badan mihnadaadii kusii jirto haddii kalena waxay koranaysaa midninkaaga weynba kubadii wax ka daba wareegaya iyo oo midkaasi xoogaa halkaa waxaa ka imanaya moogtahay in sheekadu faraha ka baxdo ama waxay noqonaysaa ciyaarihii ama reerkii aad iyo aad maxamed maxaa ku cabsi geliya difoosaha iyo ugu weyne ka qayb qaataba iyadaa ka mid ah dreyska iyo kabaha iyo sogosyada iyo waxaasoo dhan sii diyaariso oo ciyaarta aan tegayo oo ciyaarta tiimka aan ciyaarayno ay la daawato oo dhalinyarta xataa asxaabtayda oo dhan reertaani inta gudaha iyo dibadda joogto oo dhan markaan aniga isweyno iyaday wada xidhiidhaan way iska warhayaan aad bay uga warhaysaa runtii way taageertaa waa reer gibley weliba gibley maxamed muruq iyo shabcaan oo faransiiska jooga iyo rag badanoo reer gibley maano iyo caynaan oon halka wada joogno iyo rag badanoo saasa iyada reer gibley bayba isku hayno aad bay u wada xidhiidhaan weliba arooskiina qayb weyn bay aan ku darsaday ka qaateen reer gibley reer hargeysa reer boorama aroos 2 bilood iska socdo haayo dhalinyartu ay iska habeen walbaan iska shidan jirnay oo iska maasha allah arooskii qarnigu waa la isku arkay maasha allah aad maxamed waxaan soo gaarnay qaybtii tala bixintaynu soo gaarnay 2 talo weeyaan talana waxaad siinaysaa dhalinyaradii ciyaarihii kubadda cagta talana waxaad siinaysaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha teebad ka horanaysaa marka hore horta number 1 waxaan tala siinayaa niyo dhalinyarta isboortiga ee gobolada Somaliland guud ahaan waxaan leeyahay niyo isboortigu waxa weeyaan waa shayga kaliya lagu walaaloobo lagu midoobo la isku xasuusto waqti dheer la soo wada maray waxa weeyaan in la isxiriiriyo la iska warhayo kii xanuunsanaya kii dhibaataysan kii daranyaysan kii waxa weeyaan baahi hayso kii garab u baahan wax walba intii dhalinyara la ordayay ee wax la isla qabanayay la is ordayay waa la isjeclaa maanta duruuf iyo dan in lagu kala taga ma aha waxa weeyaan ku guda jooga iyo ku dibad joogaba waxaan leeyahay hal iskaashado hal iska warhayo waxa weeyaan in dhalinyarnimada un maaha ilaa marka family iyo reer iyo wax walba la noqdo waa la iska warhayn karaa waana la is caawiyo xagga khayrka ha la isku waaniyo cibaadada adduunyadan ilaahay wuxuu abuuray in la cibaadaysto number 1 in la cibaadaysto waa cibaadada adduunyada waa laga tegayaa in la cibaadaysto in ehelka iyo qaraabada iyo wax walba aakhirana aad loogu shaqaysto muhiimadda number 1 aakhira laga dhigo wixii balwada iyo waxaasoo dhan la iska ilaaliyo balwadu waa shayga keliya ee ugu daran ee qof khayrkaaya ku hoos dhigaya ee baahi aad gacanta u horsanayso waxa weeyaan ku liidaya wax fiican maaha caafimaad ahaan kuma fiicna dhaqaale ahaan kuma fiicna wax walba waa wax aad u xun wax walbay kugu horseedaysaa inaad dad dhacdid inaad tuug noqotid inaad waxadid
waxaasoo dhan balwadda kugu horseedaysa laakiin nin aan balwad lahayn haddaad tahay waxa weeyaan waxaasoo dhan waad ka sarfayfaysaa in waxaasoo dhan la iska ilaalin dhalinyartuna isxidhiidhiyaan waxyaabahan dambe ee hadda dhulkeennii ku batay ee qabiilka iyo qurunka iyo waxyaabahaasna la iska ilaaliyo nin walba ilaahay naftiisa uu xisaabinayaa laakiin qabiil iyo reehibel iyo waxaasoo dhan la iska dhaafo isboortigu waxaasoo dhan wuu ka madax bannaan yahay dad walaala ah oo waxaasoo dhan soo wada maray oo saasa yaa leeyahay siyaasiyiin iminka dhulkii joogta unbaa dadka dhalinyarta ku awarkacsanaysa nin walba markuu tago meel ishaa u tago waa kugu dambaynaysa marka in la dadaalo idinkuna aad wax qabsatiin dhalinyarta ay isgarab gasho idinkaana wax walbana bedeli kara waxna qabsan kara cid walbana ka awood badan fadhiga ka kaca wax dantiina dhalinyarta isboortigana waa inay isboortigana dadkii ehelka u ahaa waxa weeyaan wax u qabanaya waa inay wax u wadaan laakiin dadaan ehel u ahayn oo ganacsi iyo hawlo kale iyo wax kale kula jira iyo waxyaabahan aan fiicnayn ma fiicna runtii dhalinyarta la dhex dhigayna ha laga daayo meel walboo la joogo ha midoobaan garbaha isqabsadaan baan odhan lahaa insha allah aad iyo aad maxamuud aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaa qiimaa lahaa iyo sidaad noo soo sharaftay aniga oo dhaxal reeb dabcan kusoo casume ciyaartooyga iyo true cable isku duuban waxaan ku leenahay mar labaad aad baad u mahadsantay maxamuud adaa mudan maxamed adaa mudan daawadayaal intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka dhaxal reeb uu maanta martino u ahaa maxamuud darbad kana mid ahaa ciyaartooyga xulka gobolka togdheer iyo kooxda Tana Tigers gobolka awdal maxaa nidhi togdheer sorry gobolka awdal ciyaaryahankii weynaa gobolka awdal iyo kooxda Tana Tigers intaan ku kulmi doono tan iyo aragtida barnaamijka xiga waxaan kaga tegnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh aad iyo aad baad u mahadsantahay maxamed insha allah waqtiga iyo juhdiga iyo hawsha aad gelisay iyo intaasoo jeer ood ila soo xidhiidhay oo waqtiga wax walba isku weynay waqtiga waan kaaga mahad celinayaa aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo dhaxal reeb isboortiga waxaa kale oon halkan ka salaamayaa dhammaan waxalla wixii magacayga iyo muuqaygaba garanaya ee isboortiga meel walbay joogaan waxaan leeyahay aad baa idii salaamaya gaar ahaan waxaan halkan aad uga salaamayaa hooyaday macaan oo aan aad iyo aad u jecel oo Sweden joogta aad baan u salaamayaa dhammaan dhalinyarta isboortiga ee gobolka joogtana waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa waqti fiican hawl fiican barnaamijkana intaa iyan ka badanna waa soo wada xidhiidhaynaa waan iska warhaynaynaa hawshaana in wax laga qabto weeye aad baan ku salaamaya insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.